marka habareer hayska kululaatay laakiin way day actri shirtay xagga dharka iyo kabaha iyo ironet ما شاء الله هي ان حضرتي waxay u dhaaftay suuudiga واقرتي waxa la yigi tagay ayaydii hooyaday dhashay iyo habareertay iyo ayaydii hooyo واقرتي ayeyo waa islaam kulul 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 oo dhib badan هي قال ايدي انا جو اسلام في عم بهي امسي ايدي نوشي قعدت سو تاغا الى هو برك يعني ايدي هل باي نول تانا الى هي عمري يعف ما تفاهو ديريو ايو شالامي هي شاشتنا نو قرا شاشتنا هاي لابنا هي ايو يو مكا aad bay u dhibadnaydo aniga iyo waxaan haysatay in yaro in habrirteeda suuudiga u dhaaftay ee dhashay ay haysatay ayay markaa lo bay magaalada ku haysatay oo caanaha magaalada ay ka iibin jirtay en halkaas maanta oran shaqeyn looda aan galabti niman baa raacay nimanka galabti looda aanu ka keeno ee caanaha markay kalisto aanu qaadno korka ku qaadno caanaha magaalada geeyno especially waliba aniga ee halkii waxa ay ii dheer markaa kaba ii ma iibinayso dhar ii ma iibinayso ee hadidaada kale iyo hadalka guhaada kale iyo adigu sidii baan ku soo weynaaday 13 sano markaan marayo ayaan waxaa dhacay waxaa la gaaray maalin ciida ciidii markii la gaaray ayaan ku dhahay habareero la hadalo ee hanoo soo dirto lacag ciidii habareer bay la hadashay habareer waxa noo soo dirtay markaa lacag yar xoogaa ay aniga inankii yaraay ay dhashay aniga inankii yaraay dhashay markay noo soo dirtay ayay tiri inankii yar waan u yibinayaa adigu laakiin naag baa tahay xagaa tagaysa guriga fadhi lacagta inta hadhay aftiga ayaan u diraya oo baahanu mi jooga hey inankii yar bandarka uga yibinayaa kabaha inta soo hadhay aftiga ayaa baahan oo mi jira ayaan u geynayaa u diraya adiguna guriga joog xagaa tagaysaa dad iiday hadaadan iidin bah inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa nahdan wallah waligiin qof ciil aanay ku dhacday meed ku jira ma soo martay horta aniga alxamdulillah ma soo marin laakiin waa dareemi kara like a shakhsi bilaada ku in streeman habon moqta waa dareemi kara laakiin hey en maalintii waan ka haray iidi aad baan uga calool xumaaday markaan dadkii ka hadhay caruurtii ka hadhay kheyrkii ka hadhay asaagay ka hadhay deetana waxaan isku dayay inaan ka baxsado ayeyo waan baxsaday miyigii baan u baxsaday waxaan tagay hooyaday markaan u tagay ayeyday igama maarmayso xoogaygii bay dhadhamisay halay soo celiyay tir hooyo markaan dhibaatooyinkii uga sheekeeyay inaan ayay iidsiin waxaa soo dhibay igu hayso caanaha madaxayga aan ku qaado xamaali xitaa ayaan iyadoo lacagti haysata aanay quurin aygu tiraahdo adiga xamaali maxaan kara u bixinayaa noloshii markaan uga sheekeeyay aan ku jiray waxay tiraahdo waa hooyaday ee waxa weyn maanta raac waxaa doonto qab laakiin mar dambe haddaad ka soo noqoto ayaan lagugu celin doonaa halkii ma markii dambe la igu soo celiyay sidoo unba dhibaatadii u sii jirtay sidoo dhibaatadii u taagnay 14 sano maalintan gaaray ayaa hooyaday magaaladii timi magaaladii bay timi meherad yar bay ka furatay hooyaan u tagay markaa hooyaan u tagay waan diideen ayay ku noqdo hooyaan oo la jooga markaa reerkii aabe iyo caruurtii intii kale miyigii bay joogaanay aabe hooyo ku yiri soo noqo ka soo noqo magaalada hooyo markay laabatay islaam bay iga tagtay gabadh aan qaraabo ahayn halkan ay ka bilaabmaysaaye markaan xoogaa markaan 14 sanaan ahayd dee tamaandha isku noqotay maasha allah ayo kala socoto wada socota aan ahay ayaa oo aan markaa waxaan ahay maadaama ayay ay aad iigu yar kulayd anaa waan dagaal badnaayo waxaan iska ahaa kurayo xoogaa inamada la dagaalanto hablaha la dagaalanto xoogaa yar dhib badan marka aanay sheeko iyo shukaansi waxba ii bilaabmayno aan halkii joogo islaantan marka aan la joogo waa jaadli maqaaxiba shidata kusoo uruura waa ubaxay ubaxay ayaan badanaa kugu soo ururay maxay kaa wariyee ha deetana hablo badanna guriga way joogaan hablo badan oo qaraabada ah kuwa waaweyn oo 20 jira kuwa aniga xoogaa iga waaweyn kuwa iga yaryar aniga hablo badan baa guriga jooga wiil markaa ayaa guriga ay waxay keentay gurigii markay keentay waxay ku tiri waxaan ku baraya markaa guurdoon buu ahaa inanku
waxaan ku barayaa gabadha Hiblaaye la yiraahdo. Aniga markaa ma aha, waa gabadhiigan weyn oo markaa dhowr iyo labaatan sano jirtay. Gabadha i tus buu yiro, gurigii bay keento gabadhii bay tustay. Waxay yidhi acuudu billaahi min ashaydaani matan weyn naatani way idilaysaa tanya. Ayidu eeg bay tustaa. Markaas matan weyn naatani way idilaysaa tanyare tamaandhada ee hadda soo baxday. Waxaan hadda taa soo baxay tanisi. Markaas ku jiro wartani waa bahashi iyo mataqaano sheeko iyo mataqaano tani waxa weeyaan waa dhoore. Markaas uu yiri anaa tababaranaya adigu tani bar. Way ii yeedha waxay ku tiri kaalay inankan hebel baa la dhahaa wakaas wakaaso markaana hadii la dhahana wuxuu rabaa inuu iska kaa barto. Shaashada inoo garaaca intii naad soo gashay inoo sheegaraya sheekadu addun bay macaanaanaysaa samuuradu aad kaatay baad ka dhigaysaa mar dhow sidii caadada ahayd. Inuu iska kaa bartoon buu rabaa. Wuxuu iga baranayaa markaa dee waa caadi dadku way isbartaan markaa adiga maqaaxida ila shida maqaaxida kugu arki gabadha yar xoog furan weeyaan buu yiri. Markaa uu iska kaa jeclaado inuu ku barto un bis barasho un dee dee barasho wanaagsan waa ka dhaqaaq. Maantii dan buu guriga yimid wuxuu igu yiri halkan soo fadhiiso anigu barasho keliya tamara waxaan doonayaa inaan ku guursado. Guur degdegaba. Markaasaan ku dhiya guur ah waxaa mar dambe haddaad igu tiraahdo kabtaan xidhana intaan kuula baxaan kula dhacay bilaa edeb iyo wasakha. Waan ka kacay ninkii halkii baan kaga kacay. Gabadhii buu ku noqday wuxuu yiri gabadhan ayaan rabaa anigu reerkoodii baana ka doonanaya. Waxay tiri dee gabadhan hadda ku diiday reerkooda markay la soo hadlaan ay irahdaan ninka ma rabtaa ay tiraahdo ma rabo cidi kugu khasbi mayse gabadha weyn masaafaysanayna. Gabadha waan misaafaysanaynaa markaan meher kusoo xidhatid adigu ayaad markaa reerkoodii la hadlaysaa markaa reerkoodiina gabadh nin dee mehersaday oo waan mehersaday waxa weeye meel ay ka hadlaan ma jirto markaa way ku siinaya anaa lay karkarinaya lay qalayaa ana ma ogi. Islaantu markaa waa islaan garoobaho dee saa u duulayso kii duulaba la duulayso islaantana la jooga maqaaxi shidato iyadu mid bay wadataayo bebi kaashaho guriga ugu yimaado oo dheega dheega la isku saaraayo deetana haayay la sheekaysatay shukaansato islaantu saasay u duushaa oo hablaha waxaa mooy markay shan iyo soddon dhaafaan shukaansiga u joojiyaan kow deetana waxaa dhacday waxay tiri maanta dambe ii timi waxay igu tiri ma doonaysaa inaan beeraha magaalo Hiblaaye magaalo markaa wadankii ku taalo beeruhu ka baxaan oo qurux badan beeraha magaalo Hiblaaye ma soo aragtay halkaasaa ka baxo kaa kala ka baxo kaa kala ka baxo weligaa ma aragtay leef ma u aragtay markaasaan ku wuri may xaggaan ka arkay islaanta ayadii baan xamaal u ahayo caanaha loodan madaxa ku qaadi jiray markaasa igu tiri ka waran haddaan dalxiis baan aadaynaa ina raacdo markaasaan ku wuri wallaahi waan idin raacayaa waay gaadhi baa la soo kireeyo gaadhiga waxaa loo saaran yahay hablo badan iyo inamo badan baa saara kiina waa ku jira israacnayo anigu waa faraxsan waxaan isleeya dalxiis baad u socota israacnayo haddaanu israacnoon xoogaa soconoo magaaladii ka baxnay ayaa meel baa la dhigayo nin meel fadhiyo shiikha baa loo tigayo laga soo daato labalabaaba gacanta la isku qabsaday dadkii hablihii ila socday islaantii xabadkeedii bay gacanta qabsatay gabadh kale xabaday wadatay bay gacanta qabsatay mid kale xabaday wadatay gacanta qabsatay anigii iyo kiiba is ag taagan dadkiiba waxay noqdeen labalaba loo wada socda hayay adkaatay markaasaan ku uri oo dee meeday beerihii waa maxay xagganaadna keentay markaasay tiri waxa weeyaan marka hore maartay beeraha marka la tegayo lamaane lamaane unbaa loo taga shaksi shaksi looma tago markaa shiikhana loo tagaa meher yaro beena layska sii xidhaa meher yaro beena marka laysku xidhana inagoo lamaana lamaana jilayna ayaan saa beeraha ku gelayna adkaatay sheekada samuuradda adkaatay bisa ku qoraysaan in la walaala rabo caawa faadmo oo seen u xidhanayaa ninka markaa de ninka waxaad u xidhanaysaa ee reerkiinu ma oga soo maaha meherkana kuguma xidhamayo soo maaha ilaa waxaan reerkiinu ogeyna adigu sheekhu wuxuu ku weydiiyey haye iska dhihaye okay iska dhi adigu yes man iska noqo yes man adigu markaad iska noqoto saasad markaa meesha markaynu tegayno beeraha waxaan ku jilaynaa markaa lamaan hadhow markaad soo baxdaana dee adna ma taqaanid isna kuma yaqaano waxaan awalba daba waxaan reerkiinu isku keen xidhin oo wax soconaya maaha
واي مساس ها عمرهم بها ما هو بتاعها واي شيخي بان هرف ليس أنا مو جاي بان مهر كرنا يا ما مهر لقب سدانا قانا ما واحد السويدية إن كتشوا بانا قانا يضاي أكبر ليس تامر كشيخ ويديو هبلاي هبل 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 ما هاد ها ها مهر كم حي إنتاس لا يدي بقى إلى إنتاس وحي يدو يترى هذان أورانا يا هاي مهر قال كي بخد عاي يدي كي أيو دتي بالون كأو مرنا قاعد مخد عليه ماي ماي ملا عانا هان مدح قاد شري باحو قام مدح ير بلاريان وملاينا اه قولي هاي داتنا ان حلقة عمر كي مرسو إسلانتي نكي ودتي بالغو مهري يعني كي بالغو مهري مدكلا لغو مهري مدكلا مدكلا لغو مهري أفر لمانا وشيت الله بحبة وحي هد مسافة داسي حوغا بيرتي ما ساوغا سوي رجيرينا يو سوان نقونا يو قرقي حتى نمي ما انتي ما انتي كو حكتي او آن ان حبلا يرير يو لفرك عيار يو قرقي هورتي سيسا او تاقين هاي قرقي حبرير تاي مركا قرقي آن شوغي ما ها قرقي حبرير تاي او نساو هور تاقين هاي ان حبلا لفرك عيار يو انا نو اميشي تاقين يو انا كان عن دان داسان ينو عربا انا كان بينا ان كو تجابي ان دوي بانا دقال لامينا حوغا قعما هي يرقعوني هاي ايو هل كاسو كالك صباح انا كيبو ها اولي ما هي انا كيبو مركا فرد كوبلاو وريا ناكتي ديا كوي راكستاك ورناكتي دم حكا قبلسي مركا سان كوري ناكتي ويا مركا ناكتي دي وحيلا نقطي وح قريبة مركا سان ناكتي مركا سوير اديقا انا نانوكو قبسو موقي ما انا دي قبتاو ها أنا أكو قوا شلي بقصوا مهر صدي ودي بروح كستها ها صدي بيجي اسمانها أدوك ها هي هي ملحد ما يقعد ما أكو خصب هاي إن هل كي إن كي لا يسقي على كلا قبتي حافظي هي بقصوا يا عقب بدي هريرة بأرضي هبرر تبوت تجينا نم بهل كن تاجن هبلاي ساعة كلا سنان تبرر تسوار دور ما حد هاي ها ها هبرر إنتو شاركي هكذا هبرر وحنا هاي ده إن هبلاي إن كيدان هيو هبلاي إن مهر صدي شلي بان سرعنا هل كاسم سكو سوما صافي سنو دو حاس كي جنان لدين إما دين وارب هاي او ما قبرت امي اتسوى مهرس تحاو سوى مهرس ديني ينمي مهرسان تاها برسو قرأ انت علمه دا ها ديني ين قبرت اسم مهرسان تاها yes or no مك الدين تلو ايغو ما مهرسان ميسا وي مهرسان ميسا وقصر كا ما مهرسان ميسا او انت ديني ين بانك هالاني شاكل حد دون بعد كانسا مرك ماشي يقوم عاني هدي قليسا كسو een omiyad gabadha soo meertay haa waan soo meersay shalay bay raacday waan soo masaafaysanay halkaas aan tagnay sheekalka hadda waan idin soo socdayna idin soo sheegan rabo ee waka bal anaga kula soo hadlayna iska tag hooyada iyo reerkayga nin jooga la la hadlay aniga horta qolka la galnaa maxaa waa maxay wallahi waa beentiisa heblaay aniga sida ay ku tiri beerahan ku geeynaa bay ku tiri markaan israacanay nin halka fadhiyay ee keesay ninki waxa tiri een wax kasta yes maan adigu iska noqo hayeeda wax kasta yada ii sheegaysay hadhowna wax ku kuma xidnaba igu tiri wixii sheekadiisay ahayd ban dabada uga galay sheekadiisay ahayd markaan dabada uga galay ayay igu tiri hooyada iyo maxaa aabahayay bay wacday reerka waxa tiri gabadhii nin bay soo masaafaysatay ay raacday ay soo meersatay gabadhii ninkaalay u taliya ama ku daraa ama ka reeb idinkay idii taala hey hooyada iyo aabahay baa yimiyo naaninka ma soo mahersatay aniga naagtaas ay khiyaamaysay saasay ugu tiri anigu ma rabin mar maha hadduu iqabo iminkaba hay furo anigu qabitaan ba ma ogi laakiin haddii ba uu jiroba iminkaba hay furo isagii baa la raadiyo isagii baa lala hadlay reerkoodii iyo reer muxtarima baa buu ka soo jeeday reer xoogaa la yar ixtiraamo maasha Allah iska aho waxay igu tiri hooyaday maadaama aad kicir reer ku jirtay oo marba reer aad ag taagnayd waliba gabadh maqaaxay haysata aad u shaqaynaysay kaaga kan la garanayo in hebele reerka iska fiican kasoo jeeda hadiiba wixii idin dhex maray idinka iyo ilaahay in hadaba hal lagu mihriyo hal lagu siiyo xaaskiisa noqo hey maaniga walaahi inaanan doonay walaahi usbalay guri sharab adaan ka raacay anagu miyaan noqaan miyaan ku keenay adigu soo noomaad keenay qol halkan soo xidhayo qolkii aniga soo xidhan baa meher cusub dag laygu siiyay hey meher ka cusub markii dag laygu siiyay waa layla duulayo waxa lagu yiri guri isaga intaan meher ku dhicin baa lagu yiri guriga soo hagaajiso gabadhaad soo hagaajiso reerkoodu markii horeba guur bay kala qoosteen inuu guursado way rabeeno markii la yiri in hebelo de tamaandha oo afriito mujiro imika soo kacdayna alxamdulillaah way bayraxday
gurigii waa markiiba lasoo sharaxayo aroortii oo kale markii la mehriyay baa duhurkii la keenay keenata anaga soo noqonayna koofeer baa la geeyay xinaaba dhag laygu soo siiyay hey toob yar baa laysoo xidhay oo laysoo gadbiyo gurigeygii baa la keenay hey adkaatay ayay maxaa ka macaan habeenka koowaad arooska guriga lagu keeno la sharaxay waa marka keliya dadku faraxsanyihiin ee guriga laydi hagaajiyo الله هبينكس إلهو نقرسي دمان تي إنت سينجل كا آمين ده إلهي إنت حيستا إن كل يوم سيحنا إلهي سكوناش عدي سكو على سين إلهي سكوناش ورا آمين ده هاي أنت كلام قن على سكو ده تنوع آه اسمي الله يوسف هذا ما ده وتحس نفتح دعالي حتى دعالي نوقع في سنتها إلهي فاضل مو كم غيوك كلام آمين يا رب كسا ده تنوع حتى عادي إن هل كان مركي ورايسو أيا إن habeenkii ba gurigii la keenay gurigii markay la keenay di arkay hayso dhawaado kiti agteeda soo mara saa markuu cashada uu damco saxanka ka jiita cashadan cunaa gooni baan saxda ilaana ninkan ma rabo inuu xanaaqsan hayo adiga cashada cunaya ha cashada ka jiita waan cunaa inteeda markaan ka dhirkaan isaga intii soo tuura sariirta saxda iimana soo dhawaan karo waan dagaalamayna a'uudhu billaahi min ash-shaytaani r-rajiim هي مركان تضبع شو سيدي كتشوغي أن تضبضي كبحي هبين كي تضبضي ماي هبين كي تضبضي بحفلة مركان عن تضا نوكي أنا عن تضا محاش بيها هوية شرابك هوية عانا هوية هل كي با مركان مركا العشاين أيا عانا برحة أيا لسو لغو عشايا أيا لسو قوشايا برف لغو سوري ده عاني لكن ما أنت تقول كغوتاك ودا مسانا عن تاك خار عنتو كول كمركا لغو صغرا هذا الكيسة معايا شيء في سادة قيسته هذا هو عن تضا سينا يبا أنت كوسار يا بابا إيمان زنيت عبد القادر شاشة كير كير راح يكون من كير غرعة شاشة دوي تاعي ما عاد ويا سكن في سنة ده إنه غرعة عندي أود ده شاشة ده غرعة عندي أود أنا شاكر يا إن فرحة كان في سنة كوسار إن واحد عظيم مركع واحد عظيم حبين كي مركع تطبضي أي واحد ليك يعني كوب عنا ليدي inaan marka ay habrowdaagihiin isaga ayaa gurigana la joogto cuntada noo soo kariso deena todoba saareysi inantii iyo isaga ii soo heshiiyey kaniin buu keenay wuxuu ku yidhi caanaha warti ya waa la seexiyey ka caanihii markaan cabay ayaa de waxaan galay bahal hurda ah حكي فدي والله يا وبالله يا ميد عنا ميد قرع صبحي قف ميد ولي يوم كل قرين لك لا حول هاي حلكي بان سيحضي وحن سبب راروغي إسو أجين تيسي سكوة تو حالة دي همار هوري حدودي الإسلام هاي كل كيسي قرع دي قرع دي يو مر هوري بدي كيسي بدي دي خلاص حلكي ودن بيسي بجو oo maade again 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 daqiyaas tiin ka qiyaas astaghfirullah la hawla wala quwwata illa billah alayhi salaam haybeed soo dhow hey ma dagaalami karayo imi ka deg wax yaraan ilaashanay khalas way u dhamaatay shaadki wasaxow ee maanta meel aska wal wala ma jirte ee de waan ska aqbal yes ma baan noqday markii dambe hey halkii hadaan joogo oo aan halkii sidii u joogno ninku markaa markii hore waxa la yiri reerkaygu ay waa nin shaqaysto waa nin bahalkii waa nin sidana waa nin sideera ninku ma shaqaystee ayaydiis yaa diridis baana biila hey oo kirada guriga naga bixiya oo biilka iyagana siiyo oo lacagta ana la dhiiba marka isagu waa nin jaadka cunay weeyaan lacag lagu ma aamino hey lotarigii koowaad baan xareynay waxaan way horta habeenkii koowaad markuu meetida uu kool gareeyay هذا هو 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 هذا lotrigi markii isla markiiba umushii markaan saawga soo baxay ba hadana waa kan laba mataana hadana laba kulan mataana baan ugu xiji shan aro shan aro markaan u hayo shan aan u hayo
ما شاء الله لا شن عرور فاطمة نقول له شيء حتى واشن ما شاء الله إله سبحانك يا رب شن تاسنا الفرحة بكون وليدين ها ماي شن تاس ما كان شن تاعنا لا عرت العك شن المعركة كراو العك تبيل كمر كان جورج دكتور جورج وحوي وفي تشي يا شيء شيء وبارايا شيل جورج ما دكان كرايو شغله ما دي بيو إنه كو قيل وربا كون شيلين هدو جورج بيل كمان تك عندك قوة قبته إن تبصوك وجين يا دفق صوصاريا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هي كلية تقولي قاسو حو صادون تا كولتا يقض عن تدا شيلن كلكم ما درسدو سلامات من كده عفاد هي حالك عمر كي مرة يسو آنو شيلن قولي قو درسنا كون شيلن هدي قولي قالا كيانو أما بيل كلايسو لو إبقين قولي قو كهلو قولي قمر العالمر كان سوليقا آدم مسرادو عن تدا وكين بو قولي فتشيا ملكستو كبدينا دا بعد هلكم بعد ملكستو أورن كرا لعكتي بكو حساس. كاو أبا توجي أبا توج بقبي. إن هذا عمرك مرة صار أنكو صبري غير كي اللي هنا هذلي أمس غير بلادن بعد هاي مانت ملك كتكت متشوكتيد ملك كو هذا شد متشوكتيد كعم قيل كير هاس ولا ما را هو إسبدل يا قشي أنا جاب حنا أنا بيل كأي غير كي اللي هنا. هيا معي جدًا ب. أي دي بيل كيسة جو سوديفت لعك بس يسة جونية بعكو ترتن عادي كأسكالة تنا غير كوجي. هاي. لعكتي مكيني يا بيد الله تمسك مكيني. لعك تاسني كاس مك وربو جوري قبارن جري مكيني يا دهاني قم فاي والله. والله هنا نو أدو كيانو وهادو صو إسلامي. مكيني يا وكيني يا وهنت مكيني يا لعك تاس وقصرك. إمسال مكيني. وهاي دي سر. هاي. أنا العك بس يصير واحد يصير العك سي أنا أهم قرين العك تبيل كعروفة شن عرورة مركا وهاي سي أنا أهم قرين العك تن عروفة أي واحد يصير أنا واحد يصير بيل قوني بيل كنا ويشود يبتوا حتى تن عروتي وكه كتها ثابا العك تنتو سوق اللي تبي أيو دب كسار حتى كون شلينا ها حتى دعست عنان عروتي وقسي إيه بسمارة مش يب حول ولا قوة إلا بالله هاي guri gimar ku yimid islaantii la soo sheegay tribiilka wana soo dhiibay ma keenay bankoodumay isagii markaan weydiiyay isagii gurigaana bil ah maana bil ay soo dhiibay islaantii markaa kursa soo leeyahayna waxa tiri war ma lacagtan ku soo dhiibay waanu dhiibayadan si war maana aad isiisay aniga waxa ilaahay markaa roo xigri islaantii imaba soo dhiibay markaa islaantii koolki soo gashay noo timina waxa yiri iyadaanu dhiibay lacag soo taan ku dhiibayna na soo taan ku dhiibay lacag maana debeen iga sheegisaa debeen badda kale iga saarisaa debo dhibeenaysaa de kun ku dhibe lacagti mina shaytaan rajin ha waniga intaan xanaaqay oo muraad dilay habreertay ba markaa biriyo kale Nairobi u baxaysa waniga intaan xanaaqay muraad dilay arurtii maana arurtii lacagtoodi xaday adiga awalba tuugahay arurtaadina oo taa gurigaaga inoo kaayo isagii arurtii gurigi waniga ka baxay hey habreer habeenkii seexday waxaan dhig abadan inaan ku noqdo ninka saxanta faado ma ila gurigeeda ka baxdo hablow maftaa fiicanta inaad gurigaaga ka dudid oo ka baxdid haye ninkaan intaas oo dhan ugu soo sabreeshan ta caruur aanu hayo 14 sano ku guursaday 17 sano jira saddex dood baan dhalayo hal da iyo laba mataana iyo laba mataana saddexda sano waxaan ugu sabreeyay tuuganimo iyo gurigu baarayo shilinku arkay uu la haadayo maanta abadan inaan la joogo waxaan seexday gurigii habrartay baa adaban ku raacayay islaantii Nairobi socotay baan raacay haa Nairobi hadaan tigay oo aan Nairobi u raacay oo hooyaday caruurtii qadatay oo markuu ogaaday inaan Nairobi aaday caruurtii hooyaday ka qaatay saddex ka kaxaystay hadana hadhow loo soo celiyay oo halkii hooyay caruurtii ku hayso oo aan halkii joogo ayaa laygu yiri kaalay soo noqo caruurtaadi way daayantay u kaalay ninkaagi waliid heshiisiinaya waliid baal keenaya waliid dhex kelaya mar dambe meel ada meel meel baa laga saaraya mar dambe ninkaasi agtaada soo marimaayo way heeban waa soo laaftay markaan soo laaftay ninkii markaa magaalada ma joogay magaalo kale u joogay reerkoodu deganaay ninkii inta maxmuud si qabtay la tahay ninkii aanu hadda qiyaaso ninkaasi madam wixii bartay kol garacitaankii uu sii guursaday imsay u raacsan anuu waxaan dhanay ku sii guursaday waa dumarka inta badan laga faa'iideysto gabdhaha iska duda rag way sii guursadaan gabadha hadana ku sii sheegaya hadii aanad go'aankii kama dambaysta aan gaarin oonad rabin ninkeena iska furto ilaahay fur ninka uu banay laakiin tii waa meel adag wey haddaad rabin ninka iska furto ha isku dudin haddaad duddo
ما دام كل كبرتي وكيني يا امسا لو قرسدي بصل كتابتا امسا يقول عصم قصا ninkii magaaladii ba ma joogo magaaladii hadaan imi oo meey magaaladaas uu jooga ma imanaya miya mooyaan waan igaadi ta warqadii magaaladii uu joogaan u tagay warqadii baan kasoo qaadanaya khalas anuu maxaan soo noqday in warqadii baan kasoo qaadanaya arurtana waan wada dhalnay haday soo biilanaya waan tagayo waxaan aaday magaaladii ay u deganaayeen baan tagayo magaaladii markaan tagay odaygii aabihiisi reerkoodii baa lagu hayaa qabsaday adeero gabadh wanaagsan baa tahay reerku waa reer balaadhan oo shan caruur maanta meel reerkaasi ku dambe joogo anaga ku sabeen xidhayna anaga xaal ku siinayna anaga wax kasta ku siinayna anaga ninkaa kaa qabanayna isagii baa lasoo fadhiisay war gabadha raalli geli war sidan samee halkii buu igu raalli geliyo gabadhayda warqada doonatay habeenkii halkii baan koolashii kala qabanay waxaan ku odhi dag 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 warqad bay doonatay لكن كل كيس لعبين في قبات دمرك جوان بدل ما لها حق الرجو هدوني كرجع جوان قالوا حتى هدو جوان كلا عبنا أي وقت بقاطها it takes time لكن إن أنتو ever يا هذا كله أنا كل قرين كرتها وهل مرة تلاقي كارا قلبي for لا تتغير نص أي لا بلا بلا لا إله إلا الله يا قصة دهتنا هبين كلكي اسكودا قودا برينايا الحمد لله هشين وهبين كي لبعض نصيديو كله هبين كي سدحاد مويلكي واي هبين كي سدحاد مركان ويلكي واي شو هبين كي سدحاد حكو عادي دي لطاي هبين كي سدحاد لبا هبين مركو هبين كان هشيني ان قول قفتي هبين كي كخيكتي لبدا هبين بان غريغودي وين ميشان جوغا هبين كي سدحاد ما بسو هوين به هيا هيا هبين كيسة دحات هدان وسوه وين أي أروتي وح يقتل ولا شيس ولا شيس بنقوله حالي مو سوه وين حقو آدي من خاصة يقتل عنو حقيقة بقوش هذا ناق بقبة بقبة إسلام تاد كي يبيسة أو تاد كلي يبيو وهل كان مهرتك هاي ستة أي قبة أتكاتي أتكاتي هاي هذا بقى هذا أديك إيه ناقن ما هذا هذا أدني كاس أنت هتسوق كراعي كرتيد هتسوق كراعي هذا بهالكين كرتيد هذا ورقة كسوق قاعدن كريسيد أنا وحنا كنت صيا جوري هذا جوري هذا أي جوري وشيفا وقار برقة أمريكا هذا أي جوري وشيفا قلول كوا كلا يلو حشيفا دارد ولي بهذا هذا دو تكتو ودو تيجي كرسا نقع بنصيح لو جورجنا وحويان ناقة بدن بتشوق ناقة هنسكيل على يسوق كاتيجني بور كان يرنا ها بور يرنا ويردي هاي واي غوري غي توستا غوري غي دكدا ايغا توستا يا غوري غي ماركا دكدا ايغا توستا ايان غوري غي غلاي اسوغو ماركا دارادي كا كاينتي قرهتو سو غاداي قول سا او دخدغتاي قول كي سا او جيبسدو سا او غمعي ايون بان سا دارادي هبل مي ماركا سي كبادي غوتير قول كنو جوغا قول كي اون بانو غلاي وانا نقابنا هايو بوركي يراي انستي بان اديس كا قبو وا أهرت سر لك وشرا هاي سلامات سمورد أذكاتي بس كريقة شاكدو حطي معاناتي مرك واحد مرة ساوح اللي يدي ومعاني سوى هردات برك اللي استيقت با ها بركي ما حكا قسيين وا سامدا انتو أبودي او يسير محا حكا لقا يمي بو بالك عادي نسكو سيئ فرارارارا كابيا لا حد انتي ها غفر دولك اقن حييتي انا في لني انا لله وانا راجعون عاو اقولكو عاو اقولكو سوليو نغضي سولي سوليو نغضي عاو انا لله هاي جاتنا جاتنا حد عضي اما كان عركي انا كيبا كان حيدي لو عرورتي دهو يدودي عرورتي ده ابوهو دي لين وان كان حيو وان كسو بحو حسير مر لبات هو عدي إما كردنا يا مركان نقاب عن حدنا ولقينا نقاب يقوم مؤرك هاي وكسوا بحاي مركو يا أركينا أكتنا بركو سيسي ده تسيسو عطبين تو يقد بيمي وبرنا كورتي سيقول لك استاق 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 ما هذا هيد أدقنا هرت ما هذا هيد ما هذا هيد مركو يروي سود بأردي بان نقاب كيس كقاضي نقاب كي مركان سك قاضي بان هل كاوتشي كاريس كقبو بركي اللي سيقى قد بيمي تانس كيسو تكون كحشاضي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هبلو فاطمة ما كنت حسنتين إنك سودشو. ما صحبة ما سود اللي دي.
ما كنت حسنتها ما كنت حسنتها وقصل كا كم صح سنة واستبرد وهنت هاي انا ما ظن باكل وهو انت تعبانه تاني واحد علي ان بركي ما كان كله فطي ونقاب كان ساعة قاعدة بركي نقاب كان سك قاعدة بركي ينقبتيه بس قبتي هاي ومركو صاي أركيبه أنتم ما دحيح عمه ساعة أبو فريست إسكموك يا قبل مركاس يوم كل علي وسي فريست مركاس يسوي يا عنكو وتدي مري نكت أنا كت أنا ما حد عندنا مركاس يري كتشو وحاس كيري إسكداي لبح رقم حلو يقانا دم مركم تعبنا هاي مركاسي ها قبلي وينيت با قرع قرع سيفي عنو قرع بيرا ذا كوي شار كنو اسكسي دافينو مركا اللابا شار كو دفتي ده ونسي دايري اني قرد دمير كيغو ايمو سينينا كو سي عل عليو اسكيغة تيغيو مركا نسكيغة تيغي ناق ايغا مو دابا ايمان مركا ايغا مو دابا ايمان ايغوري مو ايمان gurigi baan tigay waanu sheegay gabadhi walaashi waxaan gursaasan ku soo sameeyay saasan ku sameeyay waan siga soo tigay markuu yiri dadkii haayga qabanin markuu ku yiri markaasi cabaar markaan joognay ugu tiri hadda ma taqaana naagta mahiradeedii buu joogaa jaadkii buu iibinaya ninka kan horta ma wax dartay inaad iska furto masan qormay ma ninka naag guursaday oo indalaanti dad cunima islaanti ku darsatay ma ninka tuuganimadii iyo qaatiyankii ku darsaday naag sagaashan jir inuu guursado ma rabaa waan rabaa inaad iska furo markaasay ugu tiri hadaba waxa sameysaa ma rabaa inaan iska furo inaan iska rabaan inaan iska furaan rabaa ma rabaa isaga inaan iska furaan rabaa markaasay waxay ugu tiri hadaba ninkani warqadaada ciyaar ciyaar ku kuma siinay iswaa waxa isku waala sama taqaana shaadi suwaal intaas si xidato dhagax tafta ku sii gurato meheradii baa ku tilmaamay meheradeedii naagta meheradeedii ayay ayay joogtaa hadir buu jooga oo jaadkii buu iibinayaa meherada dhagax ku rafaca هي انا اسلانتي كبرتي ترى انا قطعها اسلانتي اوكي شيء كولكيس ما انا هي انا هنا ان حبل يرب ان صور ورسنايو مهرته لو قودو وان كو غليا حدي ميشا ناغه بدن با جوغي دا وها جتبن تاس حدي كوغو سو اورورا لعل سيان دفاع كوغو اهان تماشي داس ود ماشي ونكس واي هبان كوريو شاريس وال بان اسكو سي تاغيو كبا بولان حدايو halkan aan ka dhaqaaqayo dhagax baan urursadayo meheradii oo markaasa uu jaadkii digdigayo baan rafacay waa tusaaradina waa ayaa naagta nashiidaysana waa ayaa naagta nashiidaysa markuu arkay biyada iga qabtay ku yiri halka ha u dhaqaaqo waa naagtaydii halkii markaan shiiday soo orodiyo i qabayo iyadiina talaa naagta iga jajabisay meesha maxaan iga ii keenay maxay iga soo doontay warsoodigii guuri naagta waan furay mar isagii bay ku qaylinay saamaraagii bay rabtaa inay ii soo baxbaxsato markaasuu ku yiri intuu anigii saa gacan iigu qabtay yiri naagaalay horta adigu maxaad rabtaa i fur hata warqadayda isiide awood kale ma lihin hadaan dumarnahay waa ka yiri adiga furantahay waan ku furay warqadaadina qaada socod niman meesha taagnaa samar khaati kama tiid hebel oo adnaha barkhaati baad ka tahay waan furay naagtaas iska soco anigu furaa maya gabadhii islaantii weeye ma islaanti u furaa ha islaantii igu soo baxbaxsanaysa intuu gacan saa aniga igu celiyey buyadii ku soo jeestay inaa maxaad rabtaadu markaasay tiri ifurta warqadaydii markaasuu yiri waan ku furay intaasaan kugu furay hebel oo adnaha hebel oo markhaati baad ka tiid aniga igu soo jeestay markaasuu yiri maxaad doonaysaa adiguna uu xanaaqsan yahay markaa dhiigga ku karsan markaasaan koray anigana ay fur markaasuu yiri waan ku furay dalqad markaasaan ku celiyay markaasuu dalqad labaad baan ku furay markaasaan ku celiyay suu dalqad saddexaad baan ku furay hebel iyo hebel baana markhaati ka ah hey ama saddexdeedii baa soo qaatay iyadiina halkii buu ku furay anigana halkii buu igu soo furay hey soo dhaqaajiyo gurigii baan imi gurigii markaan imi ayuu isagu ordayay markaasuu yiri waa beenteeda maan furin waa islaantaydii markaasaan ku yiri oday aabihii uu ii furay saddex dalqadood buuna igu furay hebel iyo hebel baana markhaati ah intaasoo qofaa meesha joog inamadii baa loo yeedhay inamadii waxay raahdeen uu furay weliba saddex jeer biir waan ku furay haddana waan ku furay haddana waan ku furay odaygii wuxuu yiri gabadhan haddaad furtay dibo miirkaagu joogo waxa weeyaan gabadhan xaalaan uguma imanaysid oo malihiid waan qabaayo mahakeeye gabadhan haddaad doonaysid hadday nin kale soo guursato lacala kuusoo noqoto waxa weeyaan waqtigeeda sug anigii odaygii waa aanba bixiyo waxaan tegay meeshaed wuxuu igu yiri caruurta waan kugu biilaynaa guri kirayso biilkaaga sidii baan kugu soo dirayna shantaada caruur hayso gurigii markaan tegay oo soo kareystay gurigii aan caruurtii haysto waa beebigii lixaad labadii habeen ma garan koolkii aan ku heshiinay kii ka dambeeyey waa beebigii lixaad hey. Maasha Allah.
ما شاء الله ده إله هو أنت عروه سنسي هاي واحد عضي وأنا كأن حي أمر على دلعي أقولوا ما حي وحني مثل صوتنا حيل جن يا ربي يا طلبي وأنا كحافظ ده كورة دوان حنوسنا يا كنا عاي هاي سكنين كنا عاد عليك كنا دم بكسية كنا كتاي فور كدم بكسية المهم أنا ربنا صوت عادي نار الله وإن إلي راجعون يا حافظ ده كورة دوان حنوسنا يا كنا عاي هاي سك ولا كنا كنا عاد عليك شو يبي ده وده كنا كنا ولا شو شو يبي ده فيلم سيكات تجسها كنا كنا عاصد حنو كنا كيس كان كنينكي كان عادة ليشو يبيادم كنينكي تايفور كدم كنين وحي كنين أدون كيالي أيان الغي لكن ألا ديلا دنتا وحي إلهي ديلي أيا دنتا لا حول ولا قوة إلا بالله هي. واحد عادي أن إلما يرى إنا يرى وروح بدانو إن لبور بورانو سا يسو إيغي عندلا لحدي دي عرور هانيغو هايستا oo ilmahaygi oo marka aan soo umulayo uu yiri in waxa waan qabaanay waxaaskayga oo hooyada ku leeyay marka hooyaday may ogeyn in oo ay marka aniguna aan ogahay deen aan kala tagnayo marka aan soo umulayo aan de gabadh sheekeynaysaa hayo ragga shukaansanayso iminka abade shukaansi igu horeysaba ay hooyaday waxa istay gabadha tan ninka hadda waa kan waan qabaay kan weela sheekeysanaysa waa gabadh yar oo daadeed oo yartahay waxa khaldan oo bal reerki ka wardoono reerki bay la hadasho oday muxiir gabadhaas ninkaasi uu furay ee khayrkeedna way madax banaantay arurteeda ha haysato oo darna waba umul arurteeda iska haysato waxa inana oo kala ciidan oo qurux badan oo su ilaahay oo abuuray adyaabisid ayaan isbarana adkaatay hadda xumaatay sheekada markay hadda xumaatay oday goor noo jicili hadda xumaatay sheekada markay hey inan ki markaan sheekaysanay inan ki bash buu igu yiri anagu markaa laakiin waxaan islaayay imikaad umushay ilmahaagan xoogaha ku jiro iskala sheekaysay laakiin de sheekada markaa dhadhankeedi ayan dhadhaminayaa de markii hore ma soo shukaansanay aftuub bal igu guursaday imikum buu aniga markaa sheekay shukaansi iyo waxaasi kow ii tahay inan ki hadaan muddo lix bilood wada socono marka soo fiiguuraa aan ku doono walaal aan ku guursan sa kor guur aa warba lukaay hadan jeel ka soo baxay guur leena u kaad aan soo sii baranay waan markaa anigu wax jacayl badan u hayn ayaa gabadh baa maalin waxay ugu tiri ma ogtahay ninkan kula socda in gabadh la soo barayo oo reerkoodi ay rabaan inay u guuriyaan gabadh kow adkaata markaa saan kuliyaa gabadh aan ka sii tiraha gabadh baa loo guurinayaa hadaa doonaysid ninka uu ku jecel yahay aadna aad rabto haddaba guur ka dalbo intaana kale adigoo saa soo taagan loo guuri ninkii jacayl aan garanayn meeluu ka yimi baaba ii kale markii liiri naag baa loo guurinay waxaa dhacday habeen isagoo ila joogaba niman banaanka usoo istaagano nimankii buu raacay hadhow kadib uu isoo laabtay xoogaa nala joogo uu iska tego inanti baa igu tiri hay gabadh baa lasoo tusay saacadda markay xilliga ahayd ayaa gabadh lasoo tusay gabadhii u guursan lahaa maalintii dambe markaa masayr baan iminka waalanayaa masayr iyo jacayl waxaan u kala garan waayay isagii baan yidhi waxaan ku dhigayso maxay tahay naagtani waxa laga sheekeynayo wuxuu yiri aniga reerkayagu jagooyin bay qaybsadeen jagooyinkii hadday qaybsadeen maanta diyaar bay yihiin waxay ugu yiraahdeen gabadhaad keensato waa lagu guurinayaa adiguna maalin kasta markaan ku dhaadaan isguursano waxaad ii sheegataa cudurdaar aniguna maanta wax rabaa janiskaas janis waa mar uu kusoo maraayo janiskaas inaan ka faa'iidaysto de markaa adaa diiday ana markaa waxaan rabaa inaan guursado waaniga kuuri diyaar baan ku ahay inaga iskuursanayna inaga daa naagtaaya waxaqorsho lasoo degaysanu fahmi kuri laakiin haye waaye he xaafad aan hadda kaa doono xaafadiiba haddana igu yar adkaatay walaa xaafada nagada xaafada hawtigiina waxaad samaysaa xaafadeedu waxay odhanayaan hadduun baad umusho ilmahaagiiba lix loo jiraayo waa maxay guurka deg deg ahe walaa waxaad samaysaa inagadaa xaafado aynu ismahar xadno omeel ismahar xadna haa de waaye anu maxaan ku diidaya maharxad bad rabtaaba xaafadi baan ka dhacaya waxaan isleeyahay waxa la odhanaya iyadoo umulay hadda isla dhirdaba nin keensata subxaanallah subxaanallah hablow maharxad ma yeelleydin maharxad ma yeelleydinidinkoo weliba ogaada lix isjiid baad wadataa caruurta waxaad tahay rool modelkii ubadkaaga ma yeellid waan yeeli lahaa oo ohinta weligii ma yeelan qudbasiro oo qosolka haye
أي أبو طلب ده كوري ولا مهر حد كران تكس كسي سنة كاس أنا عيدني إنه أغاني إنه وأنا حارق غير كنا حد كورن سر قبل بنكوس ده أوكي وأنا محن كدي ده مهر حد كران تكس كسي سوسي سنة مهر حد كران تكس كسي سوسي سنة هو يلا نلا البه ده كو إيه تاي نلا شو بقى حدا يجي ده مسا ويوري وحبا كول كواد بس في عنو لعب حتى لين لين كيوينا وحد كوري ده حاله ده هو يضي حاله ده حاله ده دلين وعيرك الروكيمي ودول كان نقصوا بحي يعني ايا واه كان بيبيجي ساقا بيبيجي سيكو بحت هاي هذو كالي ما ودي قاعد باته هاي بيبيجي سيكو بحت مركو يمي محو صوتونا ياتا البضاي موسكا مغنادو ايا مر روكوان ايدو عيلك ايا هيا ساقي بان كوري ولا لوحة سميسا بيبي ايين بالحافظي لحظة لو حافظي بلحظة لو ولا شو كاي كوريو مركا رير كود وحي كلا هاين كبرد نسجيد كي لحظة عرورة وضا تمحات كفلسا عرورة كوكو قصاني سايس كده سنو كلا ها وقفا ان شاء الله ملتري بو هاوالي اللي كده بيدا فاهمين كول وين بوكي سو قراعي تلا لاين لاينكا هداد مغشوه ملتري ولا بدري قنية دي وكول هدو بلا لاين بيوكي سو قراعي وملتري هدو بلا نعلو يوكي سو قراعي اما تليفون يرنا وبوليس هين حافظة يدي ايو اللو تغيو ولا يدونيو gurigeegi anigu aan degana umbu arurti umbu dhinac ka soo galay hey ma guriga degnay soo degay ha gurigeegi umbu soo degay arurti umbu dhinac ka soo galay een ku darso oo jaga yar bu soo iibsaday markay xaafadoodu ku yiraahdeen gabadha tan isjiidkay lixda caruur wadata nagida ina yar baatay ina yar oo kula kula boodbooda guurso aniga jaga iibsanay bu jagadiisa bu soo iibsaday xaafadii bu igaga doonay shidan ma haysto marka iskuma furto iskuma feeyto لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أنا baan jeclaa bash ku idhi markaasaan hayga tegin ida joog ha bixin adaaku markuu ka baxay saacad biska kay furfura markuu iga baxo shaarkiisu ii sii reeba ama garankiisa intuu maqan yahay oo shaarkiisa saa oranaysaa isagii baan ka warsanaya أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أيوب ولقي هبلو صاص ما يدخل على هاي باش ما كوري هاي قتيكين هاي وان كوربا زاقي ام بواحن كون نغلي ناناب هاي ناناب المهي بابا ناناب يغا ديك زاقي مركا ناناب كون نغضي ومركو تيغي يو الباب وخاصة بيكسكي كيسي فرفورا يو وانتو قرقو چوغسي ديارة دي حوشي دان ساوغو ميري سانا يو اكتي سون آن فرد يو چوتكي سان ربين اسكو سكار عرف سدا ايا واحد عادي ان انانكي qori lacagtii intii uga soo hadhay jagada buu qori ku iibsaday ciidan buu isqoray ciidan buu isqoray inankii babal ha ku yimaado maantii oo dhan barkinaysan ka dul ooyaya muxuu iiga tagay waan rabay anigu isagaan rabay inuu ila joogo uu iska tagay maantii oo dhan waxaan ku ooyaya barkinta dushay hey dharkiisii guriga yaalay oo dhan baa soo gurtay agteedan soo dhigtaa taleefanka kala hadal ii kaalay police waan ku baray waan imanayaa u kaad dharkiisa kastomad ma ku jirtaa ha wax kasta wax kasta een deetana ma ka maydo mise ma ka soo shiir may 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 markaad maydo saabuuntii cadarkii baa ka urayo ma waalan tahay isagoo jirkiisii ka urayo maxaa ka aqal darooy adima bilaacad waa garta ma waxa weeyaan jacaylkaygii deetana waxa dhacday halkii haddaan sidii ahay oo hebel igaga dhigtay hebel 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 saacad iga dhigto omaran dharkiisa laabta ku haystay sanka omaran barkinta ka dul ooyo lay way uu kaaga tagay muxuu kaaga tagay muxuu yimaad albaabka markuu saaga yimaada sidii kooladiisa isugu dhajiya maanta oo dhan habeenkii oo dhan intuu jiifo xitaa wanda fadhiya wanda qonay waan jacayl saa u daayo ayuun baa laga sheego laygu yiri ciidan buu ku biirayo kaasoo qolada kontrolka halkaasaba lagu darayo kontrol ah
ألوغي مكو إسبارة داد كوبير تي كنترول كميانو إسبارة دي أهين لعاك تلقى قاتها وحاران هاتيغين أنا جاي لتشوك محادي قويدي بيل كما ويدي يكرا كما ويدي وحبا كما ويدي وحكا سعانا اسكو فلان هاي لعاك تورا مكا ويشو درانا واكو علي سيدي سيو أهيد أن لها إي تشوك و لها تشوك ما يوان شغتي أي واحد يقول لهم قاعد عبد الله أبو صارنا عبد الله حقنا صارنا قاعد عبد الله حقنا صارنا ما سمعت تبكورين تكوري هاي جت تجد وين ما يوان تجيا عباكم مركز كسي بحي حنقول إلهي وحنقول بري قاعد عبد الله هاك الدور وكفيني لا حول ولا قوة إلا بالله يا قاعد عبد الله إلهي وحنقول بري قاعد عبد الله هاد كور دي سيد كفيني كدور أو دول كأقطع كصورة قاعد عبد الله oo iska baxay sikina kama soo wareegin cabdi qadir oo gaarigii buu ka duulay oo madaxa dhulka ku dhuftay oo madaxii ka jajabay la hawla wala quwwata illa billah umayyo aramadooba aad bay qabtaa oo waxaanay qarmuunka qarmuunka u dugsanaysaa oo gartay inaan qof caadi ahay qofka ka suumoyinkii mariya uskaga idgoonsanaysay qofka saalka waa kale igu yiri uu gaarigii buu ka dhacay oo dhaqtarkaasa la geeyay markaas uu mar ala dhaqtarkii markii la geeyay wuxuu ku waashay heblaay heblaayoy heblaayan raba heblaayoy markaas ala igu yiri dhaqtarkii baa la dhigay kaan uu saambay misal laha hebelo oo ay iga tagin u iman maay u tagi maay dhaqtarkii xoogaa buu ku jiray oo meelahi lafuu ka jajabay baa la soo kabay oo xoogaa soo dhax xoogaa buu ku jiray dhaqtarkii umaan tagin oo isagoo soconayo iyiim ala iga raali ahow waxa waxaas oo dhan aniga ku geystay aniga ilmahan ku yaray ku kadeeyay aniga dhalay dhibaatada ina ka tagamay ahayn halkii buu soo fadhiistay waabani wanaagsan ilaahay uu qumay hadana dhawaado ilaahay uu qumay guriga hay keen waligaa qof hawaarina ya haye en waxa dhacday markaa runtaa markay marayso oo ilmihii baan dhalay ilmihii markaa dhalay inay yar qurux badan baan ugu curtay inaan kiraamaha ugu curtay ayaa inaan baan u tagay markaan waxaan ku dhawaalay caruurta waxaan warshadaydu degdeg bay wax soo saarka way ku fiican tahay markaba waxaan loo baahnay ba iska soo saarta marka waxaan doonayaa warshada inaan jaani siiyo isaguna ma ogol maxaan sameeyaa oon caruurta kale koriyo waxay igu tiri farmasigan kasoo iibsanaynaa dawada caruurta lagu kala koriye ee farmasiyaduna way ku adag tahay oo dadka oo dhan kama iibiyaan inaka ana kala soo iibiday farmasigan tan waxa tir gabadh walaashaya oo qalliin ku dhashay ayaa doonaysa kliinka aan soo dirstay naga iibiya imisa wala hablo kliinka ma isticmaalaydin kala kuriya imisa hablo ba isticmaala dad baada uur ka balaaba tadaba carruurta kala kuriya oo isticmaala waa qosolka ma isticmaaleen ilaahay wuxuu siin qaadan la oo u hinta 19 jir tadaba carruur haysta oo waali hay deetana waxa dhacday inantii kliinka bay la soo iibso kliinka buu sharaxay halka ka bilow intaas aan sameysaa oo waqtigaas December waqtiga aan wixii buu isoo sharaxay waxa inta waqtigii uu noo sharaxay waan ka nimi markaan nimi gurigii kliinki baan bilaabay ilmaha igiyo 8 bilood ii jiray 40 kun baa ku qaaday jir caruurteedan kala dhana 40 kun bay kala waayay tahay wuxuu igu yiraahdaa maalin kasta maxaa kugu dhacay baby ilmi labaad ma soo socdo markaasaan ku dhahdaa maya de malaa warshadda gabowday laakiin maana xiyaama hayn ninkan ku ogeyn inaan ninka u sheegto ee kala kor ee dalabto laakiin ninkiina u sheega la idinku dhufay ila meel ilaa call cilaan garaacayna waxaan mahay call line kala qaaday nin garaacay caawadan haye taana markaa muujiyo fakartay faadmo igu qaado kale maqla faadmo igu qaado totally waa khald anuu naagteeda waan ku furi lahaa anuu ogeyn haday keneen isticmaasho kliinka ilmada laga hortagayay hadda ii sheegto imma khadaro khadaro kada taan ah soo ku soo ii taayir gaari Cabdiqaadir waayay ku soo way way ah soo ameera go'dan buu hiid ku gaaray way haday kliinka ku soo faadmo koriya maqlaan caloosha xanuunta way meel khadami garaacay idin xanuuntay tagaayay jirta daba caruur haysata waa waaliye wuxuu yiraahdaa rag iyo dumar inaan u kala baxnaad caawada wanaagsan deetana wuxuu yiraahdaa way hablo istiyaariya garabkayga ka bixina wuxuu sameeyay wuxuu yiraahdaa maxaa dhacay 8 bilood boo ilmuhu sii socdaa markaasaan kula warshadda daashay warshadda malaa daashay
بل بعد بعد دراري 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 أنا أقول له وحو ما عارك بل شيشك يا سيفي عنو قوتو استوسي سنقول هذا واي بلاي يا كوتو شو سي هاي رجعت أقول هذا واي هاي رعاو براي انا عرقت براي عرقنا هاي والله عاو براي عرقنا والله ايه قلت فوزي وكاد عرق هاي سيرنا واحد عرقين أبو وضي عاو ديار دو داو يهين المهلك لو كرر ايو شاشتا اون مليون هكار سيان ما دام ايو بقول في سكلا يمبا شاشتا قراع لباتن دقو اون مليون هكار سيان كسو أعطون دقيقة وأن مليون كم كارسين كرانا أوكي محان دي قبتها أفرتن دقيقة أنت شاكدا سعط أفرتن دقيقة وقبتها أيوة أنت شاكدا سعط وأن مليون كحرة الله أكبر ونمر باور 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 كتمر كلمة قارب كسو واحد عادي مركا ما علم با مركا شغو قول قتشوغة أي سرير توسيدا مركا كنين كو قرسين جلو سرير توسيدا كنين كي كسو سارة مركا سويري waa maxay waxani markaas aan ku hore haa maalin dhawayd oo kelidii xanuunaysay ayaa farmasiga ka soo qaatay markaas uu yiri inankan ciyaalka xaafad u ahaa waxaan u yaqaanaa uu iga sheegay anigaaba aqoon dhinac laga maray wax laga maro isagu u yaqaanaa waa macalin weyn markaas uu yiri maaha kiniinka kelyaha maaha caruurta isbaaro u dhiganaysa soo maaha waxaad samaysaa ilmaha isbaarada kada markaas aan ku hore waxaan haystaa 7 caruur 19 sano jira imika 20kii gelay igada ma karayo markaas wuxuu yiri aan horta nasto markaas wuxuu yiri maya horta laba iiga dhig aniga ima rabtid ima jeceleyd inaad caruur u dhashid ma rabtid calaacal baalkan kale laba iiga dhig buu yiri hal xabo iigu xaji markaa nasaxdaad untid ugu ogolaanay waa yahay halkii baan isbaaradii ka qaadayo markiiba second baby-gii waa kan second baby-gii markuu saa u yimi ayuu wuxuu yiri waxaan rabaa inaan sacuudiga u tahriibo waxaan doonayaa inaad itaban taabiso nin kasto weyn gabadh weyn baa ka dambaysa nin kasto waxaa gabadh baa wax ka dhigta waxaan rabaa inaad dahabkaaga ii iibiso dahabku waa dahabkaygii reerkii hore guursaday ay ii iibiye iyo xanaan wallaahi oo billaahi oo talaahi hadday adkaatay gow ninkaasi baxsay hey hablo ninka dahabka buu iibleydeen sacuudiga ma u diri leydeen ya hey teetana oo maxamed xadaas adduunkan ugu jeclahay de waa noloshaydi markaasaan kuuli oo meed sacuudiga tagaysa haa sacuudiga oo tahriibe waa inoo soo shaqeynaya waa tan noloshii aad kaatay waa ka sidana waa kan markaasaan kuuli waa yahay aniga waxba shaqo ku soo dhakow siin waayay waa yahay baan kuuli dahabkaygan ku iibiyay haa wad baxaysa hadda haa waay suuqan tigay dahabkaygii baan soo iibiyay lacagtii furtaan ka saaray uu baxay boosaasuu tegay halkaasuu yemanka galay yemanta sacuudiga sacuudiga markuu tegay oo wuxuuga joogo lacag noo soo dirdiro uu iska fiican yahay oo shaqo bilaabay markaasaan ahaa lotarigii sideedaad aan xareynayo kiisii labaadna aho aan xareynayo bilihii koowaad baan ahaa adigu waxaan ahaa ilaa iyo waxaan ahaa adigu ilaa 2 bilood oo kale deetana uu baxay halkii buu tegay isagoo lacagti noo soo diro noo yar fiican unbaa waxa lagu yiri soomaali xaasid ma weyde naagti waa lagaa qaaday ninkii caruurta hore dhalay baa guriga saa u fadhiya naagtaasi hadday dhasho kuma taqaano awalba maxlal bay kuu guursanaysay waxa weeyaan ninkii baa fadhiya guriga kama dhammaado guriga ninkii baa jooga ninkii maalinka subax markuu waagu baryana waxaa loo diraa taleefan ah inuu ninkii guriga joogo ninkani noomaba yimaadaba xitaa magaalada ma degana oo islaantii qayinaysay meelihii buskaa fadhiya shaqaba naguma laha ninkiibaa guriga yimi jooga awalba maxlal bay kaa dhiganaysay adigaa naag caruur haysata guursaday yaa ku yiri naag caruur jiidanaysa jiidaa la guursada gabalku markuu dhacana waa loo dira 5 bilood markuu wiilkii maqan yahay waa 5 bilood oo keliya waxaan adduun hayeen waan u iibiyay laa xawla walaa quwata maskiin hayen waa inankii booliisku tegay booliska markuu tegay uu isa soo tarxiilay isagoo ordaya ayuu waddanka ka soo tegay usa soo tarxiilay ha marka qofku booliska uu isagu tagana wuxuu haysto de uu haysanaya laakiin marka lagu qabto intaad xidhantahay haddii lagugu qabto intaasaa lagugu soo diraya qof soo tarxiilay iyo qof isagu isa soo tarxiilay way kala duwan tahay
هاي sidaa booliska tegay usoo soo tarxiilay subaxii dambe waa kan isagii soconay war maxaa kugu dhacay hebel ay wallahi qadar baa dhacday oo booliskii baa ay qabtay waa la soo tarxiilay miyaa lagu soo tarxiilay ha bal iska soo fadhiiso ma ogi anigu markaa lacag yar buu wataa lacagtii buu farqay reerkoodii siiyay hooyadii siiyay dadkiisii siiyay wixii sii siiyay markaasaan ku dhacay lacagta anaga noogu talagashay madam kusoo wallahi lacagta hooyadii baan siiyay halkan ka baxdo halkan ka baxdo imiga shilin ma haysto adiga waxba kuma siinba ima si shilin ima si ma qofkaagii dhamaaye macadahabkeeda iibisay ha xaamilaan ahay waay hebel kuuri la xawla walaa quwata illaa billaahi waxa dhacday waxaan kuuri haddaba waa tan lagu soo tarxiilay wixii yaraay aan haystay dabadeeda yaaleen caruurteeda maanta haddii wax kastaa dhici karaan ku ilaashanayn adaan kuu iibiyay inoo shaqo tag inoo shaqo tago kolaad xamaali soo hesho kolaad kirishbow noqoto kolaad wax ka dhaama hesho inoo shaqo tag uu baxaayo soo warwareega wuxuu dhahaa shaqo soo waayay inaan kana balwad buu leeyay uu qayla uu baxaa iska soo qayla uu yimaadaa guriga uu cuntaya cuntadiisii u diyaarsan kool haduu qaban karay uu qabtaa khalaas uu iska seexda ilmihii baan soo umulay ilmihii labaad markaan soo umulay waan weli eegayo leeyah war shaqo tag war shaqo tag war shaqo tag uu leeyahay ma shaqo tegi karayo ma samayn karayo waan soo waayay shaqo soo waayay shaqo soo waayay walaalkay oo markaa gaari weyn wata baan ku yidhi walaal kirishbey baa kolay kuu shaqaynayay waxaa samaysaa kirishbow iiga dhig ninkayga أعوذ بالله من الشيطان يا أنا كاسي قلق قلين سيديقا كرشبه ونقو ونقو شبرتي وليدتي حبلو نكا كرشبه ما كان يقلق لين هرقبر اللفت كتير واكن ملك استقيب كسوسي ملك أسان كوري كرشبه ولا يقلق واحد هو شقي سنة يبو يري شقته هو شرف هدو شقي سنة يو أنا وانا أقول هاي حسو شقتك sagu baan u sheegay habeenkii hore cashan horaan u cashaysiiyey horaan u seexiyey darkay shaqadan u diyaariyey aruurta waa shaqo tegaysaa halkaasaad ka shaqo tegaysaa waayahay buu yiri aruurtii markuu waagu bari lixda subaxnimo gaariga la raacayay aan lixdii subaxnimo kiciyey buu yiri waa madaxa ay xanuunaya maba kici kara madax habasa uma qaadi karay maid xanashanaysaa haa waay uus quraacdii baa soo sameeyo quraacdii baa soo dhigo quraacdii markuu arkay uu kacay quraacdii muu cunay dib buu hurdaday ku noqday waan yaabanaysaa saan u eegaya qadadii baa soo sameeyo qadadii baa soo dhigo uu kacay qadadii buu cunay uu iska baxay koolka maga sii garaacay maye umul baan ahay haa maye umul markaa waan ka baxay laakiin markaas maalin caruurtii baa joogtooda guriga faamil balaaran wey uu iska baxay uu soo qaylayo cashadii baan usii diyaariyayo cashadii gurigii buu yimi ma cashaad kariso cashadii buu cunayo koolkii buu garaaca uu iska seexday intaa anigu waxaan eegayaa inankii igu yiri saaka markaan wax kasta u diyaariyay waan xanuunsanayaa sakaraad baana waxaan ku yidhi dhegayso laba mid soo kala gal caawa so intaaba maanta dhan waan ku eegay intaad quraacanaysa waan ku eegay markaad jiifta waan ku eegay markaad qadaysa waan ku eegay markaad jaadka doonta waan ku eegay markaad cashaysa waan ku eegay markaad qool garaacsa intaas oo dhan kulamaan hadlay bal waan ku eegayo waan kula yaabanaa maad miir qabtaan soo dhaa markaad qool garaacsa ku eegay haa intaas aad la socotaa jaadka waan ku xanuun qool kulayeen kara waa gartay haa waxaasoo gumbuun ku eegay waxba kaagii baa tahay nusahaagii baa tahay marka walaalow laba soo kala gal caawa waxa weyaan reerkan biilka yar isiiya xilligay doonaan bay goosan karaan ee caruurtan biilkana gurigan ku cuno shilin iiga ma dambeeya lacagteeda adaan kugu burburiyay inaad warqadayda isiiso caawa iga baxdo iyo inaad shaqayso maya waan shaqaysanayaa buu igu yiri waan shaqaysanayaa markuu igu yiri ilaahay habeenku afkiga saa uga soo saaraya reerkan waxay doonaan bay samayn karaan xilligay doonaan bay goosan karaan bishiisa cutayba laba boqol iyo konton halkii iga soo diri jireen boqol bay ii soo diray waxay ku yidhahdeen islaantii baa xanuunsatay oo keliya xanuunay halkana loo qaaday boqolkaa isku filnaa siiya waa gartaa waxaan ku yidhi waatan waxaan sheegaya ka baqay boqolkaas hadda boqolkaas kiradan inaga bixinaya wixii kasoo hadha kiradana raashinkan ku celcelinaya adiguna caanaha caruurtaadan laba caruura guriga kuu joogta wadii shalay igu lahaa dhal oo ilmo labaad ii dhal laba caruurtaadan caanahoodii iyo wixii guriga khudaarta markaa maalintaa cunayo soo shaqe
maalin habeenkii hayuu ku odhanaya subaxiin wuxuu odhanaya waan xanuunsanaya ma kici karayo shaqo ma jirto cuntadiina wuu cunayaa wuu caafimaad qaba wuu fooqayaa kuligiisu qabsanaya deedna waxa dhacday halkaa markay marayso ayaan maalintii dambe ta halkaa ku dhigay baan kuuri abadan aslan inaad ifurtaa jirta aabihiisaa nooyi anagoo sahaysano de maxaan ku siiyaa maxaan caruurtan siiyaa $100 keliyataan qaata kiradii iyo raashinkiiba kuma filnay caruurtiisana igu yiri dhalay igu qasbay caana xaggaan uga keena wixii hantii aan haystay isagaa burburiyayo masayr uga soo tegay meesha aan geeyay waxaan kuuri inaad furtaa jirta aabihiisaa nooyimi aabihiisaa yar aab maxaad rabtaa maasaan kuuri warqadaydaygasi markaasuu yiri gabadhatan way kaagar leedahay intaasoo dhan bay dabada kaasoo waday adigoon shilin ku darsanay bay laba caruura kuu dhashay hantideedii bay kuu iibisay way ku dhoofisay adigaa soo noqday mashaqaystaa tahay waxay maanta ku hadashaba waa sax waxay rabta usana halkiibuu markii aabihiina canaantay aniguna aan kalarkii haysto bu xanaaqo waayo waan ku furay dalqad baad iga furan tahay abdulqaadir oo kii hore raxmadi furan baan lahay waan boodbooday waan jaasayay halkaa wadnaha intii laga dhaafay lawaa jeclahay ninkana halkaa wadnaha intii laga dhaafay saa islaantii odaygii iyo isagii markay iga baxeen baan oohin la fadhiistay asadii furnin karabay de waan ku canaananayay furiin maan rabin canaan bay idaa hey canaan ayay iga ahayd waata laga soo noqday waata laygu yiri caruurta yar waxaad samaysaa keen labada yaryar labada yaryaraa baa la iga qaatay ma caruurtii baan u ooyay ama ninkii baan u ooyay bal aadba sheeg habeenkii oo dhan oohin bay ahayd galab bay ahayd markaan warqada ka qaadanayo galabtii caruurtii marka laga qaaday habeenkii oo dhan saan u ooyay markay adigu ahayd ilaa 10-kii habeennimo ayaa albaabka laygu soo garaacay markaa warqada marka odaygu iga qaaday xaafadeeduna way ogeydo khadkay ku jireen aabihiis meeshuu taagnaa markuu dalqada ifurayo caruurtii sidii bay ku qaateen caruurteed yara kuwii waaweynaa unbaan markaa haystaa lixdii hore anoo halkii ooyayaba albaabka laygu soo garaacay ayaa soo garaacay idinla tahay yaa soo garaaca idinla tahay makii horaa makii dambaa ma shaqaystaa tala waa kii anu kii horan ka shaqey laakiin ama kan baa kugu soo laabtay ku soco eges bay soo wada qoreen laatiin madkaata cadaabsanaa inta eges le qosolka taabta inta le waa kii dambe oohinta taabta mase ma shaqaystay anu mase shaqaystan taayarada sanay ma shaqaystan taabta anu ku soco albaabki waa la soo garaacay albaabka markii lasoo garaacay waayo waaniga waanin talo ninkeebu noqon doona ma og waa anigadii uu yiri ayaa albaabkii ka furay waa mashaqayste sanu gartay kawar ilaah baan kuu dhaari de waa ogay mashaqaysta soo laabanaya mashaqaysta meesha wuxuu ku bartay kool bilaasha iyo lacag bilaasha waa gartay waa ka yiri waan khaldamay inaan ku furamay ahayn adduunka waan kugu jeclahay noloshaydii baa tahay caruurteeda wayad baa tahay mid kale caruurtii way dayacan tahay gurigayga nadaafadiisu ma fiicna meel bilaa nadaafada caruurtii la dhex dhigay caruurta soo qaad aan isku laabano aan wax kasta dhammayno waa kan halkan laabteeda ku ooyaya anigu laabtiisan ku ooyaya laakiin waxa i celinaysa meeshan anagoo keliyata ismaanaan furin waalid baa tagnaa anagoo keliya iskuma noqon karayno waa inaan waalidkii ogeysiina waxaan halkii baan isku ooynay waxaan ku ihi anagu waan ku jeclahay furinka waan ka naxay laakiin hadda iskuma noqon karayno meeshii waalid baa taagnaa laakiin khayr bay noqonaysaa wax kasta niyada khayr u sheeg sidan samee ogaa niyadii baan u dhisay halkii waa ilinta ka biiyey isaguna anigii ilinta iga biiyey iska laabay habeenkii iska bax ilinta la iska biiyey habeenkii ha wax koola lama garaacin may may ilaah wadan kaa yeelo waa gartay iska baxayay habeenkii markuu iska baxay subaxii markaa go-aan baan gaaray go-aankan gaaray talo muxuu yahay go-aankan gaaray wuxuu yahay caruurtii labadayda yaryaraa haddii layga qaatay kuwan waaweyn keliya inaan halkaa ku haysto kuwa yaryaraana layga qaatay cabdi haddaan soo celiyo cabdi waana mashaqayste waana kiisi hadduu seexdo soo tooso waa unkiisi xaaladu halkii bay kasii soconaysaa haddaan halkan sii joogo gurigan joogo
kama ahaan karayo markuu ii yimaado khasab waan ogolaanaya oo waan jeclahay qalbigay ku dhex nooli markaa go'aamo badan baa ii hor yimid go'aamadii badnaa markay hor yimaadeen waxa ii soo dhacday inaan lacag yar oo meel ku ogaantan qaato dhaqaajiyo tahriibo sacuudiga isaga shalay aan u diray anigu tahriibo caruurtan kuwii layga qaaday iyo kuwan guriga jooga iyo isaga waxba ka dhex baxo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله قوان كما كسو حسنت بسو قو قدنت كسو أتكاتا إن وان بحاي قاري بان كو دعاي قاري جمر كان كو دعاي إن وان قاري كلان كغسي بدشي قاري كلان كغسي بدشي وحان تيجي بوساس بوساس مر كان تيجي عروت تيدي مر كان تيجي عروت تيدي مر كان كو واوين باوا وينايو هو يضاي با مر كي باو تكتاي سو كحيستاي العقد اللي وصل دري بقول دولار وبه هذا نولش هذا بكون ما في الماي أويا كحيستو قرقودو قرقودو كحيستي يعني لحدي يرى لا لبضي نيجا بحيستي بوسا سمر كان تجان سجل هذا وحن كوري أنا جوان تجي وان تهريب يا وحن شو جا بوسا سان شو جا دون تبع راعيا إسكي حيسو سامح إلا واني بي هذا الكلام عن يقول وح كستور دمان يعني دول سألني كده سيترى wuxuu igu yiri tagida tahriiba saadu tagta maana adduunku kugu jecel maana sabada khiyaantay nabad ku tegi maysid markaasaan ku warhay xabaarin bad baan gelaya iisoo duceeyo isaamax cafi musaamax intaasuun inaan kuu sheegan kuu soo wacay fadda nabad ku dhaaf laakiin ilaahay idimkii sacuudiga kama ceeshtid waan tegay badii raacayo badii ka baxay badii markaan ka gudbay ee yaman tagay yaman kasii tagay sacuudiga tagay sacuudiga markaan saa u tagay sagaal casho anigoo jooga lay soo tarxiiqay yaa sagaal casho kaliya anigoo joogan wali shaqo fuulin baa lay soo tarxiiqay haa kabilahay markii lay soo tarxiilay bartii aan ka tagay laygu soo tuuray ayaa yir bal maxaan kuu sheegay anigu soo kumaan oran kama ceeshaysid waa heer soo habaar ay wey boosasan doontii ka wada raacnay haddaa markaa anigu waan iska ilaalinayaa inaan sheega keli ku noqdo waayo waa qofkaygii aan weliba jeclahay laakiin meher hadda iskuma kaayahayo waa anagii kala tagnay waxaa dhacday markaa waan iska ilaalinay hablaha iyo baan dhex gelayaa markaasuu haddii inaan ii soo dhowaado uu soconcunayaa uu masayrayaa nimankaasaad rabtaa dadkaasaad ag fadhiisanaysaa aniga ima rabtid wuu qaylinaya laakiin ha iska dhala lowleeyo uma joojinaye safarkaygii baan wadanayo yeman markaan tagnay isaga qarashkiibaa ka go'ay anigana qarashkiibaa iga go'ay walaalkayo south africa joogaan la hadlayo in yar aniga igu filan buu ii soo diray intiiba aniga laygu kaxay isaguna lug buu kusoo galay sacuudiga ilaah waa nagu qaban anoo gabadhiidii la tahriibiyo lacag la'aan uga hadhay waad ka tagtay aduguna haa waa ka tegi ina allah hablow ninkiina ma kaga tegi lahayn saxaraha ma kaga tegi lahayn ninkaaga saxaraha ma kaga tegi ilaah baan ku dhaari bal waxa aad ka warama waxaas ma jacayl baa marka ma nolol baa ma ka tegi leedin haaya bagaa waa ka tegi lahaa waa qosolka kama tageen waa ohinta ilaahay inta ohinta taabata filo baan siinaya caawa anugu ku soo waxaa dhacday halkii baan kaga tegayo sacuudigii baan tegay sacuudigii markaan tegay ayaan shaqo fuulay shaqadii markaan fuulay isagiina uu yimi markuu yimi ee aan shaqadii fuulay waaba iska ilaawabay isagi inuu qof ila socdayo inaan nin wada soconayo inaan caruurteeda aabbawdii la socdayo wixii baa iska ilaawa shaqadii baa iska gal laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim xoogaa markuu joogay shaqadii u horreysay uu ka shaqeeyey baa la tarxiilay tarxiil lagu dhajay waddankii baa laga tuuray mushkilad baa haysata maskiinka waxaa haysata dee lacagteedii horaan siiyey in ku aaminay ayaa haysata ishii horaa la socota waddankii baa laga dejiyey waddankii markii laga dejiyey khalaas baan kuuri macasalaama shoshale maynaan kala tegin haa meen isku noqonay may caruurtaadi waad la joogtaa caruurta hayso ana waxaan caruurta usoo dirsan karay waan usoo dirsanayaa aynu noqono laba qof oo caruurtaasi ka dhaxayso wixii hore jacaylayna soo mara iska ilo
ها شو شقان بلعبوا العقد من ده قال يا لعقت عروتي بقى هيستا طول كبرتي دمر كبرتي عاد لعقت حبلها لعقت هيستا انت بدن هرو مو جوسيدان مقتين يا واحد عادي حتى يقعد كان يساي عبد القادر وحان شكو ما فيسبوك هذا كان يسا حتى يقعد كان يساي وحي هو هاي راح ضل هاي انا سوف ريسس سمورد ادكاتي بس كده يسان شاشة دينا 1 مليون كيمي دان قرسين كسعة واحد عادي ان inan South Africa joogan isbaranay hey inan ka markaa waagaan yar yarayn baan jaarayno horan isku naqaano inankii baan isbaranay inankii baan isdhex galnay inankii baan jacayl sa iyo tuunba jacayl igu talaalay faleembo hey inankii markuu faleembadii igu talaalay oo inankii aan sidii kii wali u jeclaan laakiin aan jeclahay xoogaan yar jeclaaday markaayo aan bash ku yar ahay ayaa waxaan ku heshiinay guur oo i doonay xaafadii buu iga doonay waan ismaarsan anigu Saudi-ga joogaa isna South Africa joogaa hay waxaan ku balanay 2 sano kadib inaan wadanka isugu nimaado inaan tanay sheekh buu yaano kariiro gaaban buu leeyahay hoos laagu shubay u gaaban tahay oo tii halka markuu taagan yahay waxa soo dhanaysa waa qof Ilaahay aya bilaa ka hoosay sala ki meeshaas hay masalada wareegta inaanki inankii markaanu samuradu waxa ka dhigtaan masaalada wareegta waa ninkii saddexaad waa kii saddexaad inankii markaanu aan sidiinahay baa wadankii tigay sanad markaan isku meersanahay wadankii tigay oo 2 sano sanad ka harsan yahay wadankii markuu tigay baa oo maxaad wadanka ka doontay walaa xaafadii baan yar gaadhay oo ee hawlo yar baa iga xidhnaayo kaasoo xaafadii baan tigay oo soo laabanaya waay inankii wadankii kamaba soo baxay war maxaa ku helay moogtahay dukaankayga waa layga dhacay South Africa waxba ima yaalaan lacagtii way gubatay waan isku stressaysanahay waan isku buuqsanahay waxaan rabaa inaan lacag yar thank you waxaan rabaa inaan lacag yar in lacag yar aadii soo darto halkan meherad yar ka furto please ayay ayay adkaatay kaas waa guursaday lacagta ma dir leedan hablow meherad bulada adigaaguna furto u ku kacay magaalada ma u dir leedan waa u dir la waa inta waligay uma direen waa qosolka inta iimaanka beeshay waa qosolka taabanays hee markii hore uu South Africa joogayna uu ku siin jiray waxaad rabto uu ku siin jiray taana ku tusay hee oo meheradii meel kaan kacday haa waa layga dhacay meheradii layga dhacay hadda saabir iyo alab aan taaganahay okay lacag imisaad rabtaa imisa kugu filan meheradeer ilaa imisa ilaa $2,000 haddaad ii soo dirto way ii camiraysaa meherad wadankii aan ka furto labo kun waa haysta 2,000 baan u diray hee caawo waa gabartaan yarad 2,000 baan u diray 2,000 maasha Allah walaa inaan fiican baa taayirad ma tiid habluhu markay wax bixinayaan daanyara maaha waa gabar fiican caqli leh garaad leh ninkeeda garab istaagisa I love hablaha garagooda garab istaaga aado wali ma arkina insha Allah waa dhaqan taa taana waxa dhacday in 2,000 baan u diray labadii kun markaan u diray ee 3 bilood ay kasoo wareegtay maanka saarada meheradii ma furtay walaalo u dhahaa wax yar baa ka dhiman sandaqad baa la dhisayaa meel baa wax lagu xidhayaa safiita lagu xidhayaa leerkii baa la gelinayaa wili wax yar baa loo sameynayaa wili 3 bilood ay kasoo wareegtay maanta dib wax igu yiri intuu la soo hadlay maanta xaalad degdeg ah kuula soo hadlay deh markaas aan ku leh hee markaasuu yiri lacagtii meheradii baan maanta furayaa lacag yar $100 kaliya taa iga dhiman boqol konto kiriyat ha boqol konto kibaanu tar boqol konto meherad ma furtay bay dilata hey boqol konto ki markaan u diray cada qadar oo ninkii aanu ma arag ma aragtay taleefankiisu wuxuu xiran yahay meel aan kale hadlay oo dhan way dhisan yihiin chuuq iyo chaaq kama helin dambe boqol konto ki saa markay ugu dhacday uu qaatay laygu yiri ba taleefankiisu ugu dambeeyay adkaatay waxaa dhacay markaan 2 xasha la ahay taleefankiisa sayay baan walaashii garaacay markaasaan qoolina heble walaal ii waran markaasaan ku tiri waan fiicanahay alxamdulilah maasha allah markaas ay ku yidhi walaal ah laba hablo qurux badan agtida safaristan ku soo ayaa waxa dhacday markaa baan ku wadaa hebel taleefankayga ma qabanayo maxaa dhacay markaas ay ku tiri lacagtii buu gubayo lacagtii 2,000 aad u soo dirtay ayuu ku qayilay oo ku tuntay oo anigu soo ki wadaadaha wadaadkee
أضع له قصة ورا أضع له قصة رأي وحاس ولا على ولا أدني ما كدر إيه وح السمية لعكتي أو جبي لعكتي مركو جبي أي واحد عضي إن حافظ على عكتي ويدي سوا حكول يوم ركبر ولعكتي قوس وادر تي دهنا إن لعكتي بقولي كنت كاو كا قادني وح الربين وكوب حصدق بقولي كنت كي مركو كا قاتي هذا كا هلا بنوجد بس أنا جبه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم نحن وينا سنة غوتي مركا إما سامين مركا عبد القادر لعقتها وحبو أمان أركي إساقا إيقالا قال سنة هاي إما سامين لعقت إساقا إيقالا قال سنة إساقي هذا ورما لغا حيا مي ولي ور لغا ما حيا بل وان سوينا إساقي انتو كسوان نقنا لعقت هو الدنيا والا هلوان اللوايا واي عبد القادر أبتيكي سو بادية شوغا كحيي وحكوير قبر بانكو كورينايا وادغان أبتي واد هاي أبتيجي شو بعدي شو قا كحيو حير كبر بنكو كورني مركز إيه وادي كان وحوي واد واد كلولاتي بالودني وحنات كل دحجرتو العقتن كا جوبتي نلوشن سياد بالوقا بحضو كبر بنكو كورني غير كود مركا ما دام أنا حاج كبر مركز تجرب تاجن العقتين أنا سامين ويالن غير كون حنس ويالن أي تتوحن نقنس لحك ليو تجرب دوزيو كلا إيجا قا إيجا صارلكته تتنا واحد عضي مركا وحن كوري وحي كوري راح نرير كي قبرد كده قبرد بوقبا في عن وكت حد ريسا قبرد نحط عضو دسوسي وحن كده رير كي سكري كده مني ما حاك معنا بويري تيو دقا شربتنا ولا دقا ياتي إن fiidayga qabta markaas uu fooli markaa waxaan u shaqeeyaa islaan in arabiyad ah oo islaan weyn ah oo ina ma kaliya ta dhashay oo inamadeedii caasi ku noqdeen oo la igu qabtay inaan islaantaas xanuuna maadaama ilaada kiniinada uu ilaaliyo ka taxadaro islaantaas aan u shaqeeyaa inamadii markaa way joogaan oo lama hadlaan oo iska soo galaan oo xagaas sare iska fariisan meelahaas isiga ku cabaan oo iska baxaan oo islaanta uma fiicna inamad ee telefoonkii markaa janis baan haystaa badan oo balaadhan oo aan ku hadli karo telefoonka telefoonkii baan anoo garaacaya buu ii galay telefoonkii alxamdulillah telefoonkii soo dhacay hebel iyo waran waan fiicanahay alxamdulillah seetay waan wanaagsanahay maxaa kugu dhacay waxay igu dhacay waan guursadeyno laa xawla walaa quwata illaa waan guursadeyno ha telefoonkii ayaan gidaarka ka jaray hey haddana waa soo qaaday way isiin weyday naftii waxaan sidii waxaan bilaad uu kugu ciyaaraya waa kaftan haddana telefoonka soo qaaday halo uu ku dhex jiraa waxaad ii sheegaysaa walaalay culays baa isaaran hadda culays ay ugu darin gabadhan abtigay baa dhalay abtigay baa igu khasbay aniga hadda reerkiis haysana adiguna culays ay ugu darin bilis wayna jirtaa sheekadaas la hawla wala quwwata illa billah hey telefoon baan ku dhigay gabadhii walaashiisan wacay waxaan ku dhigay walaal maxaa ka jira waxaas waa run bay tiri gabadha abtigeena ma dhalinay laakiin abtigey baa u keenay oo gabadha yaqaano oo isagaana rabo raali ka ah telefoonkii baan gidaarka ka jaray telefoonkii baa afar qaybood noqday waan isku buuqay telefoonkii maxaa kala jabinaysa ma ninku iskaga hadlo telefoonkii baan jabiyey maxaa faa'iido ma kala jabisay ilmadii baa soo dhacay telefoon ma jabisay تليفون بس كده مين سأل له هذا من كوكاتي قوان قال ما هو حاجة هو كده مين سأل له هاي ما دي صار ده فتاي وان عشان كروي وان استرس ديبريشن بقى كده عاي ده أنا ما ده حاجة ما كيبو حاجة صار ده عاي ويلش عشان إسلام تبدأ شيء استرس بدن بقى هيا سيجار كي مركز تعبان سكول عافية الله سيجار حتى تعبي هيد استرس كوك عافية لا يا sigaar hadaad cabi lahayd stress ku kaafi ilaaba markiiba madaxayga ku soo dhacday waan baxay aad ka tay caawa si toosa hey waan baxay tabakaayadan tigi waxaan soo qaatay baakad sigaar aan soo iibsaday qolkaygii baa la galay waan shidaa waan cabaa waan dhameeyaa waan shidaa waan cabaa waan dhameeyaa waan shidaa waan shidaa waan cabaa waan dhameeyaa baakadii markaan dhameeyay ودي ما عبدي أفك أنك شرعي أيام تك ساو دل باشوكس ما
marka mantada saawada baa joogsaday in xanuunsaday madaxii u weynaaday ee madaxii bararay dhulkii la socday si kale aan noqday ayaan taleefan garaacday inaan soomaali aan markaa la hadlay oon xanuunsanaya walaal soo orod kaali dhakhtar gee inamadii waan kula hooyadii dhakhtar gee la jooga dhakhtar baan tigay waan xanuunsanaya inankii baa ii yimi gaari yar buu wataa inankii guriga horta soo istaaga inankii baan raacay walaal maxaan kugu dhacay inanka uma sheegaya xanuunkayga waxaan kuleeyahay ninkiisaasuu ii galay waan jeclaaday waan ismahadsanay wadankii buu tegay lacag intaasaan u diray naag buu guursaday saasuu igu yiri abtigay waa dhalay hadalkiiba waan daldalmaya anigu iminka sigaar baan soo iibsaday baakad sigaaraan soo iibsaday sigaarkii baan cabay waan dhameeyey baakadii oo dhan waxaan siri stresska kaaga baay inamadana caba waa iska daldalmaya show hablahan sigaarka cabe show masayr baa waalay the masayr is not easy umu ayman thank you for subscribe dad badan ka dhacan arkay oo dadkii hore fadko kale dad badan ka dhacay asxaabti hore inoo cusboonaysiiyay intu ka dhacay subscribe inaan ogi balgayaba thank you intina subscribe saarsa show hablahan sigaarka buufinaya rag baa ka tagay waa gartay halkii baan inankii markaas wuxuu yiri aam walaal aam dadkii waxa ka maqlay anigu bal ku maqlay bal walaal dadkii waxa ka maqlay dhakhtar bay imuu geeyeen dhakhtarada uu arkay inay waxaan ay tahay aan xanuunsanayo xanuun aanay ahayn dhakhtar u baahane sigaarkan aan iska badiyay maskaxdayda inaan dejiyo iyo gurigii wuxuu geeyay hablihii soomaaliyeed miyaan aamusaya hablihii soomaaliyeed daldalmaya sidaan igu sameeyey kan igu sameeyey keer igu sameeyey baakad sigaaraan soo iibsaday sigaarkii baan cabbay hablihii dhegtay dhabanka isku haya hey hablow sigaar dartii masayr dartii ma cabbi leeyd hey halkaa markay maraysay hablihii ileeyihiin isteji waxaan sameey oo ii sheekeynayaan hablihii thank you cali thank you cali braa hablihii ii sheekeynayaan oo ay halkii rabaan inay ii ilowsiiyaan ay rabaan oo noloshii xoogaan soo yar ilaabiyo xoogaa ay sheekeeyeen oo shaah ii soo shubeen oo hareerahayga fadhiyaan oo soomaalida runtii marka qofka dhaawac gaadho waa dad wanaagsan waxay isku dayaan inay ilowsiiyaan hadhow waxay doonaan ha ku dhahaan laakiin markaa waxay isku dayaan inay ku dhayaan oo ay rabaan inay ilowsiyaan oo sheeka ii galeen oo iga qoslinayaan oo ay rabaan inay ilowsiyaan oo shaah ii soo dhigeen oo xoogaa soo yar ilaaway baan kuri haddaba shaqadaydii baan tegaya inankii soo qaaday gurigii baan mar alaale markaan gurigii imi baan oohin la fadhiistay ile gurigu waa gurigii aan markasta kula hadli jiray oo markasta meeshaan kula hadli jiray taleefankiigii aan jabiyey halkii markaan fadhiyey warka uu ii sheegay wixii oo dhan baa ii wada sawirmaya waxaa dhacday halkii baan oohin la fadhiistay islaantii baa ii timi maxaa kugu dhacay markaasaan ninkaygii aan guursaday naag buu iga guursaday wadankii buu tegay sidaan u sameeyey islaantii carabiyad ahayd markaasay igu tiri nimankoo dhan baa qudhuna intay laabta i gelisay islaan weyn weeye marka kuwaan anagu dhalay anagu kuwaan dhalay say ii gelayaan miyaadan arag adugu nin bila aadan baad u ooyeysa anagu kuwaan dhalay meeye kuwaan dhalay anagu baasaa ii gelaya ilaahay qalbiga ha kaaga tirtiro ilaahay qalbiga ha kaaga reebo dhabarka ii salaax way ii ducays yaarabbi bay tiraa marba gacmaha kor dhigataa islaan cibaado badanna wad yaarabbi gacmahaaaanba jacaylkaygii mahay walaalhayga wey jacaylku xanuun saasay dhabarka iiga salaaxaysa islaantii markay ii ducaysay cabdilqaadirow anama inaana qofba qalbigeyga ku jirin inaanan tebeynba baa noqday qolkaygii baan galay waan seexday waxaan soo toosay anoo ninkiiba xasuusnay islaantii ducadeedii ninkii baanan xasuusnay soo taleefon baa iska soo iibsado markay dhowr bilood kasoo wareegtay waan wacay waxaan kuhi walaalo soo furo warqadaydii baa layga soo qaaday ninkiiyo ninkii haddaan kala hadhnay hadda haddana aad kaanaysa cabdilqaadirow acuudu billaahi min ashaydaani rajiim waaba qastaaladii oo caadiya haddii nin kale guursato faadmo waan tuuraya anigu waan idiin sheegay hadda kaansa kulaha nin kale guursanaysa dii laa ilaaha illa llah sideed caruurana wa haysataa ma daawan karnaa waxaa welina sidankii ma gaadhay cabdiqaadir oo dhowr ilaatan baa jiraa weli sheekada ma sii wadaa mise waan joojiya waan tuuraa sheekada jooji waa ohinta tuur faadmo waa ohinta sheekada wad waa qosolka ku soco waxaa dhacday cabdilqaadirow halkii markaan dhowr bilood joogay inankii aan warqadii ka qaatay xoogaan ilaaweyn imika nafisku ahay baan isla bartii isla south africadii wiil kale ka bartay acuudu billaahi min ashaydaani rajiim walaaladii adu waxaad ahayd laayaanka ragga aduu ragga waad madhisaa
isla South Africa-di ragi marka, ma noola ragi. laakiin ilaa hadda de waxaan caadi nolol la wadaagay waa labada wiil caruurta u dhalay oo ina kan meherun baa ku kala noqon ina taas kulaha South Africa la ayo South Africa gam ka dhigta hey waa dhacday in halka markay marayso inankii kalaan isbaranay inankii hadaan isbaranay oreenkii sheekaysanay oo uu ii loo siiyay oo wax weyn marka dhaawac saa uga soo baxdo qofka kuu sheekaynayna waa jeclaanaysaa inankii aan sheekaysanay oo inankii ma jeclaan oo maan siin qalbigaygii laakiin aan inankii la sheekaysto inankii waqti wada qaadanay oo muddo wada socono inankii oo inankii guur ku heshiinay ayuu wax igu yiri waxa lay soo sheegay aabahay xusanayo Itoobiya jooga markaa wadankii baan tegaya walaal ma Itoobiya tegaysa haa waaye inankii Itoobiya ma tegina wadankii buu tegay Soomaaliya markaasaan ku wuri oo Soomaaliya maxaad ka doonto sodig buu lahaa Itoobiyan tegay markaas hooyan soo yar booqday xaafadan si salaamay waan tegaya waay inankii cabdiqaadir oo habeen baan caadi wada hadlaynay subaxnimadii ayaa waxaan ku arkay Facebook hambalyadiis inankii oo guursaday walaal adigu kaal waxaan ku yidhi ma ayidaad u eegtay gabadh qurux badan oo ilaahay intuu quruf siiyey dookhun ka halaabay baan ahay walaa walaa itashada walaa ina isagoo dhan baa ii shiray adigu ma siin badahayd waa siinayd hore iyo gadaalba maye waa kala qayb qayb sana deetana waxa dhacday ilaahay la degaydi aduu sideed saddex nin gabadh oo wali hey inankii aroortii baan hambalyadiisii arkay saa markaan u arkay horta xaq baan aray waan ka naxay isagii baan war waa maxay waxaanay walaal reerkayga igu khasbay oo markaan imi waxa lay guri gabadha guursaday waan guursaday oo kaaso haye way allah ku barkeeyo xaqi ma kaga sii dhaafkiina kii markaan halkii kaga tagay mid daadi ku mooday kula kabar dafuro halkii markaan kaga tagay kii cabdiqaadir kii ugu darnaaba hadda soo socda kii markaan halkii kaga tegay kii markaan halkii kaga tegay intii ugu adkayd baa hadhay waxba maydan arkin caa oo dhan waxaan ka sheekeynaya qashinka ku dar waxa dhacday markay markaan kiisidii kaga hadhay naagtiisii wixiisu daayeen faraha ka qaadeen haddana xoogaa joogay baan isla South Africa mid kale ka bartay waa kii saddexaad South Africa joogay laa yaa ilaa South Africa la idinku dhufay telefoonkaba qofkani ma dhigtaba ha isla South Africa waa waray inantaasi maydana tahay inay caafimaad qabto kolle qiyaastii koolasha laga soo garaacay bay ahaayeen koolal khatar ahaa marka koolkii koolaan qofku ma joogi karo waa inaad ku hadashaa telefoonka afar laatan saacadood laakiin qof caadi lama ahani kolle hey inankii markaan isbaranay inankii aan isbaranay oo inankii aan xoogaa sheekaysano inanku markaa wuxuu jecel yahay markasta inuu ila hadlo markasta inuu ila sheekeeyo markastana waan siyaa waqti maadaama aan islaam weyn guriga ku hayo islaanta dawooyinka la siinaya maahay hawsheedu aanay badnayn markasta waqti badan baa siiya markasta waan la hadlaa markasta waan u sheekeeyaa meheradan la iibiyaa meel kastuu marayo waan la maraa telefoonkaasun baan ugu jiraa inankii markasta fareen badi baa igu rakiban hadday sidaa tahay ayaa islaantii xanuunsatay islaantii baa dhimatay haye islaantii markay dhimatay reer kale oo carbeed baan u shaqo tigay reerkii markaan u shaqo tigay taleefankii badnaa layma ogolaanayo gurigii friiga ahayd markaasa taleefanku halay ka tegay waan mashquul markii soo wacay walaa waan mashquulsanahay kugu soo celiyo maxaa kugu dhacay walaa mashquulsanahay kugu soo celiyadii markii dambe inankii taleefankii buu jartay aniga markaa raadiyay taleefankiisa u xiisa qofku markuu kusoo garaacayo ma ogaan karaysi laakiin markuu taleefanka kaa deystaa dareemaysa anigii baa markaa dareemay anigii baa wacay walaakumee maxaa kugu dhacay taleefankiisu waaba mashquul inankii aan sagaashanka baanu taleefanka ugu jiri jiray taleefankiisu waa biisi mid kale u doonta khasaarad kale ku socoiyo barbaana wada soconay anigii baa markaa waxaan leeyahay waa maxayaad la hadlaysay
markaas wuxuu leeyahay cidna lama hadlayn ee qolo shaqo naga dhexaysan la hadlayay. Anigii baa markaa jeclaaday inag markanuu taleefonkiisii mashquul noqday, taleefonkii iga yareeyey baan heryadii caasha qadul dhigtay. Wixii caawdhaan ka sheeganayba jacayl maahayn, jacaylka dhabta ahaa baan hadda dul dhigay. Hadda ma bilowatay sheekaduba? Hadda bay bilaabatay. Waaw, waray bal maxay samayn doontaa? Ma South Africa tagaysaa? Hadda markaa ma timaha iska xiiraysaa? Sigaarka sheekada way dhaaftay. Ku soo inankii markaan dab u jeclaaday oo sikin kasta rabo inaan la hadlo, markaasan shaqada intaan boobsiiyo sariirteeda tagaabaan la hadlaa, u sheekeeyaa markasta, jaanis siiya, markaan taleefonkiisu uu mashquul yahay waan gubanaya jirkayga, haddii xumadayba la cabiro 40 bay maraysaa haddaan taleefonkiisa mashquul ku arko. Oo aan sidii ula sheekeysanayo, sidii bash ugu ahay ayuu maalinta dambe igu yiri, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Waa gartay aniga boofis baa igalay, waxaan rabaa dhoof. Hey. Way boofiska igalay dhoofaan rabaa, dhoofkaan rabaa waxa weeyaan gabadh baan rabaa inaan ka iibsado ee UK joogta, islaan UK joogtaan rabaa inaan booska ka iibsado. Markaa islaantu waxay leedahay lacag, ma rabaa inaad iguursataan rabaa. Ayay adkaatay. Haye markaasaan kuuri yaa guur a, markaas de ma rabaa anigu islaanta, anigu dhoofuun baan rabaa. Markaasaan kuuri hadday doon ay guurso, hadda meherkaygu ha dhaco, waxaan anigu ma garanayo, waxaan ku hadlayaa ma sax baa ma khalad baa ma kala sixi karaya anigu. Markaa markaasuu yiri waa yahay xaafad baan la hadlayaa, ukaadi aabban rabaa inuu reerka la hadlo, berri baan la hadlayaa aabo, weli umaan sheegin, saadan baan la hadlayaa, suu ii lahaa oo aan markaan taleefonka soo garaacaba 70% aan leeyahay reerkii ma la hadashay, guurkii waa goorma, goorma isguursanaa, meherkii waa goorma, ayuu maalintii dambe wuxuu igu yiri. Islaantii waxay igu tiri anuu dhoofaan rabaa, anuu adigan ku jeclahay, islaanta ma jecli. Islaantii waxay igu tiri aan isguursano si aan kuu kaxeeyo, kaxeyntaadan waxaan ku bedelanaysaa inaad iguursato, markaa inaan islaantii guursada rabaa. Markaasaan kuuri yaa wax kugu falaya ma adigo noocaas u eeg. Markaa inanku uu yar fool xuma, inamadan la soo sheekeysanayo dhawaa kii ugu yara fool xuma. Waan jeclaaday bash baan kuuri markii dambe, maadigo sidaa u eeg bay cidi wax kugu falaysa, aniga dirqa kugu jeclaaday, dirqa kugula joogay, orod guursada naagta hadaad rabtid u tag, baan aniga amaana sii taleefonkii maan ku dhigo, taleefanadii oo dhan baa balooga, taleefonkii markao dhan markaan balooga. Marka aniga naftaydii oo laba ah ayaa isla sheekeysanaysa, waxaan leeyahay ninkan madaxu kaa galay, intaasoo nin horaa kusoo xumeeyey adiga, maalin kasta inuu nin ku xumeeyo ma waxa weeyaan, adduunkan waxa lagu keenay inaad ilaahay caabudo, mise in maalin kasta nin ku xumeeyo. Horta nimankan oo dhan faraha ka qaad sidaa hoo baloognaada, uma baahnid ka maara nafteeda qaybtii kala hadlay. Su-aal baan weydiinayaa, marka nagu qaraardhaan ninkaad ku raxnaabsantii maxaad noocaydaan? Horta yaa gabadh kasta oo ninku qaraadhay waxay leedahay boolis buu ahaa, waxba ma meesha ku hayn, biriq buu ahaa, uu fool xumaa, ma maydhan jirin, maxaa noocaydaan laydinku dhufeeyey? Waay waay aad noocaydaan maadaamaaday qaybta kale nafteedu waxay leedahay maymay, kama maaratid, waa qalbigaagi, waa naftaadii, waa qofki keliya taas jeclaatay, waa qofki keliya uhelkuwa, sidebaad la-aantii u noolaan karaysa? Hadda blooga ka qaado lahad. Markaasaan blooga ka wada qaaday, whatsappka blooga ka qaad, messengerka ka qaad, koolka caadiga ka qaad, blooga ka wada qaaday, markaasaan la hadlaya. In yar kadib naagtii buu odhanayaa, ilaa naagtan uu rabaa, naagtii saas ay igu tiri. Markaasaan haddana blooga ku celiyay, annagoo caawa kale islaynay oo aan wada blowgareeyay, oon caawa oo dhan aniga iyo barkintii nafteedii barkintii ay wada sheekeysanayay ayaan subaxii markii waagu bariyay blooggii ka qaaday. Blooggii markaan ka qaaday maxaan arkay? Islaan buuran oo ballaadhan oo 4 darbiya oo islaan weyna oo iyadii cambara cutiya la eg iyo inankii arooskoodii hambalyadoodii. A'uudhu billaahi min ashayt. Walaal waxaan ku weydiiyey adigu hooyadaa may ku habaartay? May. Weliga lacag xaraana ma cuntay? Maya, weliga lacag xaraana ma cunay. Carab kuma ku madoobaa? Ma eegin, muraayad kuma eegin weli carabkayga. Marka tahriibi si gaadho ka dhacda? May, kamaan dhacay. Ma suuxdaa mararka qaar xanuun yar ma lahayd buu isku soo boodo? May. Ma lagu ducay marka dhalatay? Haa, walii ducay, weli waa laigu eedaam. Markii caruurtaad dhalaysay qaarna dhakhtarku si khaldan kaaga soo gooyay? Waa macquul, taasaa macquul. Waa gartaa inay meela soo xagteen oo qaar cidiya dhaadheer lahaayeen. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso
عبدالقادر وانiga halkii iska baxay intaan cabaayad xidhay waa goor galaba intaan cabaayad xidhay in qamaarkii xidhay aan reerkan u shaqeynay waan baxay waan soo noqonay midna kumaan odhan baan iska baxay gabadh baan la hadlay markaan baxay muddo sii socday baan is arkay inaan meel xidlaa maraya markaasaan kuulinaa waan soo baxay hagaad joogtaa ninkii wuxuu igu sameeyey ma ogtahay saasuu sameeyey naag buu guursaday ingiriiska ka timi habar weyn weeye bal muxuu ku falayay waan iska gabadhii baan dardarnay gabadhu markaa waxay cabi jirtay shiishada waxay igu tiri ii kaalay aniga sigaalkii shiishada ku xigta haye ii kaalay bay tiri aniga ii kaalay gabadhii baan u tegay gabadhii halkan fadhiya waxay ku tiri dharka iska bixi halkan soo fulso shiishadan camadaxa kuu degaysa shiishadii baan cabay shiishadii baa waxaan u cabay dameer camal acuudka billaahi min ashaytaan waa daldalmaya intaan afuufayo waan daldalmaya saasuu sameeyey saasuu sameeyey bal quruxdaa naag ahay bal islaanta guursaday day bal siduu sameeyey day ina waan cabaya markaan muddo dhowr saacadooda cabay gabadhii loo xaytahay halkaa uga sheekeynayo guriga markaa hablo badanoo balwadle baa joogo shiishadan cabay ayaan hadhow habeen iyadoo ay tahay soo baxay gurigii baan imi albaabkii waan garaacay waa layga furay waan galay markaa reerkan reerkii islaantii u horeysaan u shaqeynayay maaha reerkan waa reerkii labaad qof aad u xoog furan baan ahayo sidaanaan ugu shaqeeyo weligoodba qof ugu shaqeeya maaragu way ijecinyi inay maagina waan soo galay albaabkii markay iga fureen dhexda intaan xidhay baan gurigii ka shaqeeyey waxaan maydhayaa markaa xooshka weyn guriga geedhkiisii ayaan maydhayaa taatoobu soo qaatay nimanka waa shimaanka loogu talagalay inuu maydho xooshka xoosti baan maydhayaa bulbulbulbul markaas ay leeyihiin maxaa kuu geeyay nimankaa maydhay masaan waxaa leeyahay car waa ninka guriga soo gala anigaa maydhaya xooshkii baan maydhayaa xooshkii beertana weliba anigaa waraabinaya xooshkii baan meedhay beertii baan waraabiyey gidaaradii baan meedhay muraayadihii baan meedhay gurigii baan ka shaqeeyey adduunkii baan kiliin ka wada dhigay adduunkii markaan kiliin ka wada dhigay maalintii maan fadhiisan waxaan is leeyahay is ilowsi shaqadan isku ilowsi yaad mashquulid haddaan in yar fadhiisto jaanis aan yar fadhiisto wmarqaasoo marqaansanta waa waxaa soo cabtay ha xooshka dadka aan fahmayn waa daaradda banaanka geedka guriga geedka guriga waa adduunkii baa saa u meedhay saasan cagta u mariyay adduunkii reerka wa ila yaaban yihiino maalintii dambe naagtiyaan la hadlay iyaduunbaan ku nafisaa taas tii shiishada igu tiri cab markaasa naag wuxuu sameeyey ma ogtahay wuxuu igu yiri ma ogtahay naagta waan ku dhoofayaa oo kale isagii waan la hadlaya maanta in taleefonkiisa marna waan balooga marna waan ka qaada sidii wuxuu igu yiri ma ogtahay naagta waan ku dhoofayaa oo keliyaata islaantan ma rabo adigaan ku jeclahay hadhow baan ku kaxaysanaya anigu waxaan ku uhi ma ogtahay sacuudiga kaalay anaa kusoo dhoofsanaya sacuudiga ku keensanaya waxaasaan akhrin ninkasa igu tiri kaalay ii kaalay maantana markaasaan kuhi waay waan baxay markaan baxay ayay bahashii ii camirtay bahashii baan cabay u kada loobsaday haddaba tii ugu darneyd hadday dhacaysaa bahashii markaan u kada loobsaday oon cabay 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 ba markaa waxaa igu soo dhacday naagtani iyadaa nolosha ka dhacday balwadeysata noqotay adigana waxa rabtaa sideedoo kale inay nolosha kaa dhirto soomaa haa horta dhammayso bahashii baan cabay bahashii baan cabay bahashii baan cabay bahashii baan cabay markaan bahashii ka dhergay sida dameerka u cabay ayaantaan qol galay oo mkeefkii shiday baan